الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي والله ليال السلام عليكم. المئي مقشان هدائي مقشان عود كي جها إيسو قرا كل جينا وايدين سلامي سلام الله عليه. هدائي مقشان عود كي جها إيسو قرا. السلام عليكم عد مجرة مي مقشان سفي عنها ما شاء الله تبارك الله. أوكي والله عليه آدي يا أمة سنتين سودة وهذا سودة وهذا السلام عليكم. وحير ولا شيء السوق يا وحير كرا هاو وحير السوق قدك يوجر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ولا رهيقا ووضا سلام انتهين كل يبوحي لتهي وحان بلا سنين قلبتي إن قدك اسكو صغلنو عدو إلهي راهدو موضوع قلبت لقى هذا لايو وحوية وأرنتا قل مدوك أيا لقى هذا لايا وحنا كقب هذا دونا برنامج كدد قل مدوك أهل كذا وأه أه دد كي قل مدوك أس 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 ياشي قل مدوك أهاي وحب بدننا كأوك أرنتا قل مدوك أوكي وحير قرا على هذا أولا كسلام عليكم ها وحير وحير قد كي يجري يا وحير قدك يجير إن شاء الله هداي مقلسه ولا لها ويكون مقلعيان قدك كجرا دنك كليتنا ولا الكلايا كجرت مرك وحير يسوق قدك يجير ولا ليال ماشان وحلق قلبتي تا لقها ليا وأرنكا قل مدوب محاكو جارة قسك كسعدة قل مدوب شركة قد بصير ذاها قل مدوب وعن لورد مين محيهت الشركة نمحوها وجددي سمحان لو قلت جذي أي أي تهاي وحقتك الله بدأ قدك يقولك الجرا ضد رنهانتي آد يا آد محيهت وجودون دولة سياسة الصومالية يا هدي تهاي
maxay arrimaha galmudug aasaasayaashii galmudug dadkii dhaxalka u lahay galmudug labada walaalaha ah iyo dad kaleeto oo badan oo insha allah biidni lilaahi imaan doona marka maxay ahaytay aniga oo ku horeyn doona qadka telefoonka dhinacayga oo maxay tahay midigta walaalkay axmed waay maqashaa soo maahan ha waay maqashaa okay haddii walaalkan codkiisa la maqlo maxay ahaytay hal iisoo qoraha walaalaha ha iisoo qora haddaad codkiisa maqashaan isabella waay maqashaa soo maaha baay ha waay maqashaa okay axmed ma maqli kartaa codkiisa marka ha fasax okay shukran ayadana maxay ahaytay marka insha allah haddii ilaah yiraahdo axmed waa maqashaa soo maaha baay hadalkeeda okay waan ku dhaweyna okay hadda ayada ma maqashid soo maahan ma maqashaa isabella maxay tahay axmed hadalkiisa ha ha hadda ma maqashaa okay hadda maqashaa markay shukran okay axmed adaan kugu bilaabayaa su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay walaalkay maadaama aad tahay nin aad iyo aad run ahaantii ugu dhuun doleela arrimaha soomaaliya iyo siyaasadda haddana isla mar ahaantaas ah ka mid ah dadkii aasaasayaashii gobolka yacni galmudug galmudugna aad og tahay maalinba geed ayay soo harsatay dhibaato badan ayaa laga soo maray walaalo badan ayaa qadka ku jiro ku dhagaysanaya su-aasha saddex su-aasha aan ku weydiinayo oo horeeta waxaa waaye maxay dowladda maxay ahaytay dowladda soomaaliya faragelin qaawan ugu haysaa gobolka yacni maxay ahaytay galmudug state oo haddana isla su-aashaas iyadoo isla socota waxay tahay maxaa ku gooni ah galmudug okay galmudug maxaa ku gaara oo aan ku gaarahayn gobolada kaleeto oo ilaa iyo maalintii maxay ahaytay ayt maxamed cabdullah farmaajo uu imaaday galmudug maxamed cabdullah farmaajo way ka horreysay maxaa faragelin loogu hayaa okay qodobka saddexaad waa isla taa way isla socotaa qodobka labaad waxa weeye labada nin ee kale ah gacal casir iyo carabey maxay ka wadaan gobolka maxay ka wadaan maxay tahay galmudug state numberka saddexaadna waxaan ku weydiinayaa magaalada muqdisho maxay ka damacsan tahay dowladda soomaaliya saddexdaas qodob ha sifiican sifiican aan kuu maqlaaya aad baan idiin salaamaya oo saxaad mascaliye iyo hadda dadka magacyaoo ii sheegtay iyo isabello adisho xuseen waa idin salaamaya gabdhaha kaleeto iyo ragga kaleo meesha ku jiraba alxamdulilahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhowka su-aalood oo horta aad u aqantalisan oo aad u aad adag uu yahay maxaantii waqti badan la u baahan waqti telefoon lagu dhammayn karana maaha laakiin iyagoo kooban markii aan kasoo qaato galmudug horta waxa weeyaan faragelin badan baa la socota faragelinna lamasa socon muddo badan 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 baa faragelintaa lagu hayay ama ha noqoto kuwa lefariska oo soomaaliyeed oo maamul goboleedyada leh ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto muxuuhaye national community iyo dadkaan muxuuhaye soomaaliya aad u caawiya oo muxuuhaye iyagu interest siiya soomaalida intaba waxaa ka saarnaa muxuuhaye dhibaato badan bay ku hayeen iyadoo midwalbaba loo aanaynayo siyaalo kala gooniya oo aad u kala fog haddii aad idhaahdo national communityga maxay ugu dhegan yihiin galmudug waxay ugu dhegan yihiin waa waxaan dareemi karno oo qof kasta waa aqli u dareemi karno galmudug waxay ka dhalatay muxuuhaye dadkii ugu xooga badnaa ee markii hore soomaaliyeed ee jamcadaha ahaa oo aad iyo aad marka hore isugu dhaceen sida dowladda dhibaatadii kala gaartay baan weli meesha ka baxin baan isleeyay horta waa marka kooda waayo waxaad ku dareemi kartaa markii laba maamul dirirtay oo labada maamuloo galmudug iyo ay isku dhaceen iyo puntland laba maamuloo soomaaliyeed ay yihiin kuwii puntland ee galmudug in la duqeeyo waa dugeysa oo lagu sheegay inay yihiin argagixiso oo loo soo adegsado ciidamo maraykan ay duqeynayeen ilaa intaas markii laga soo bilaabo dhibaatadaana ku jirtay oo dhibaatadaanay haysatay mana la ogolayn inay samaysato oo galmudug istaagto cageeda ku istaagta lama ogola waxaa kusoo biirtay dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waad ogtahay maamulada soomaaliya ka jira waxa la yidhahdo mataano ayaa jira mataano waxa weeyaan puntland markaad maqasho waxaad maqlaysaa jubbaland
badogtay garabka ay ku dhiseen ama awoodda ay siiyeen markay dhismeeyeen ujeeddada ay kala hayna waa tan gadaan ay garabsadaan way awood u helaan labadood ee meeshaas waxa la waxay rabaan ka meel martadaan ayaa ay garabka dhisinayeen saxiix kasoo gudub magaalada muqdisho haddii uu samareeyo mid santo waxay masaala la noqonaysaa magaalada muqdisho saxiix magaalada muqdisho markaa waxay noqonaysaa inay garab hesho oo ka socday galmudug oo awood leh oo waxa la wixii la doono lagu meel marin karo marka sida awgeed ayaan la ogolayn galmudug inay istaagto sababtoo ah galmudug hadday istaagto muqdisho ay istaagaysaabadan gobol marka inay masaaro noqdaan ay awood galmudug leedahay ama sabar galmudug leedahay halkaa ka soo baxdo ayaa laga ilaalinaya kasoo noqo sababta loo adeegsada waxa weyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo samareeb heshiiskii ka dhacay nimankii kaararka qaybinayay oo markaas nimay bay ahaayeen gabadha markii laysku jiraya maamuladan iyo dadkan la heshiisinayay rasulo iyo galmudug dadki iyo awoodda badan iyo inferenceka badan geliyay bay ahaayeen maalintii la heshiiyey oo lagu kala gelina waa lagala soo hadlay waxa weeyaan xamar baa lagala soo hadlay inaan hawshaas aysan hirgelin waayo haddii awooddaana istaagto oo xoog yeelato inaan galmudug ay noqonayso sababta weyn ee muqdisho garab siin doonta ee muqdisho waa loo diiday reexaanka ay lahay waa loo diiday waana laga hortaagan yahay yaa ka hortaagan marka waxaa ka hortaagan dahaya maamuladatan garabka isisiinaya ayaa ugu badan waxaa ka hortaagan muqdisho agoon bay noqotay marka agoon maadaama ay noqotay duusa mareebna hadday sisato waxaa laga ilaalinayaa inay mataan la noqonaysa ayaa looga marka halkaa waxaa ku jira link dheer oo lagu kala ilaalinayo oo meeshaas waxaa ka jira in awood halkaa ka soo baxdo ayaa la diiday dadkan liina madbaami waayo waxaan rabaa mid kale inaan meesha ugu noqdo awood kasta oo waddankan ka dhisan ama jubbaland ha noqoto ama gulland ha noqoto ama koonfur galbeed ha noqoto waa warbaa jira dadka lagu maquuliyo madaxweynuhu meeshaas jooga wuxuu leeyahay waa war uu wax ku suubiyo waxna ku qabto waxa weeyaan magama daba hadli karo maxaarna lagu qasan karo guddoomiyaha baarlamaankuna gama daba hadli karo axmed madoole gullaanna kama daba hadli karo in layihahdo koonfur galbeedna kama daba hadli karo waxa labadan laga daba hadlayo galmudug iyo waxamarka la yidhaahdo hirsabelle waxa dabada loogu dhagan yahay oo awood loogu diidayo in madaxweynuhu yeesho ama ay dad gaalkaa joogaa yeeshaan waxa weeyaan waa awood aad fahmi karto waxa meesha ku jira qof kasta oo caqli ama saaxiib u ah ama wax garanayan u fahmi karo marka ma aan su-aal aan isweydiin karno galmudug maxaa loo diiday maxaa la gudboon galmudug marka madaxweynaha galmudug maxaa la gudboon madaxweynaha galmudug waxa weyaan qooni xero kuma heshiisan meeshaan laba madaxweyne lakama tali kado guddoomiye iyo baarlamaan haystaana kama tali karaa meeshaan waa la yaqaan ummadda degan ummadda awood dowla asxaankii shalay la sameeyey oo lagu qaybsaday dadlaaye bawarka sheerinka xooga fasabarwaa lagu qaybsada muusan ahayn awood ay kuleeyihiin meesha waxay ahayd dadka degaankaasi aan aradkiisa waxba laga taban ama waxba laga tirsan bay ahay haddii ay fahmi waayaan inay baawarkaas loo qaybsaday oo weliba loo tuuriyey ayaga ay ku degi waayaan madaxweynaha waxaa la gudboon iyadana waa haystaa dadna wuu haystaa dagaanna wuu haystaa awoodda ay isticmaalaan maamulada kale oo kale inuu isticmaalo waa hadduu yahay xaaf ya yani maxaaf baa maxay ahaytay hadda hadalkaa wuxuu ku socdaa madaxweyne xaaf soo maa madaxweynaha galmudug xaaf buu ku socdaa okay right okay hadday fahmi waayaan macnaha shalay waxaa la sameeyey sheerin waxa la yidhahdo habardida shalay waxaan daranasannahay annaga ilaa waa ka eexday waayo hadda caabud waa siday baarlamaan leedahay inta habardii baarubaan leedahay saddexlin bay seegiyi oo waxaan fahmi karto awood ay meesha ku helaan marka laakiin ujeeddadu waxay ahayd habardiga inay muujiso janaasuraad badan oy meesha ku muujiso dadku inay wax wada yeeshaan laakiin hadday u suurageli weli ee wixii dadkaa loo sameeyay ay doodayaan baawar inay leeyihiin waxaa la rabaa madaxweynuhu awoodda uu leeyahay inuu isticmaalo qof walba xaqa uu leeyahay ku fadhiiso sida maamulada kaleeto ay baawarka u leeyihiin marka taasaan aad ugu soo dhawaynayaa dad badan ba hadalka ilaalay waan kusoo noqon doonaa inshaa allah okay axmed aad iyo aad aan kuugu mahad celinayaa walaalaha waxaan jeclahay inaa walaalkay axmed oo ah aas-aasayaashii ama dadkii runtii galmudug aas-aasay ahay maxay ahaytay oo qeyb lixaadla kasoo qaatay in maxay ahaytay inaad dhegaysateen sida uu su-aalaha idinkugu fatatiray waxaan siinayaa iyadana insha allah biidni lilah maxay ahaytay walaashay maxay ahaytay isabella isabella waa maqlaysay walaalkay axmed su-aalaha meesha yaalana waa maqlaysaa axmed intuu ka jawaabay iyo maxay tahay inta kaleeto iyo su-aalo kaleeto badan
marka maxaad leedahay marka dhinacaagana waxa weeye mise su'aalihii waa kuugu soo celiya. Walaalahay haddaa walaasha maqashaan ii sheega ha maxaa macaynto ani kolley waa ku maqlaa maxay haytay haddaa maqashaan ha ii soo qora walaashe haye walaashe soco ku soco. Bismillahi raxmaan raxiim horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin waa idin salaamay saadiyasi gaar ahaan id waxaan kulahay waa ku mahad celinaya dadaalka dheeriga ah oo aad gelisid dadka iyo dalka dadka ku daawanahaya sidoo kale waa salaamahaya guud ahaan soomaaliya oo dhanna waa salaamahaya meel kastay joogto. Marka waxaan is oran lahaa ina yar yaroo aan meelo kasoo dhadhaweynhayo galmudug iyo soomaaliya oo dhan waxaad moodaa maantayto in wax badan ay faraha kasii baxayaan. Galmudug markaan usoo noqono, galmudug raaxadeeda iyo dadkeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaalaheeda hadday iyadu iskaashato horta iyadaa isku filan. Markay constitutional yihiin oo sharciyeysan yihiin ama sharci ku fadhiyaanna xukun military ma anfaco, maxaa yeelay waa laga gudbay xukun military. Laakiin waxaan soo qaadanayaa ama isku darankii galmudug oo aad iyo aad loogu baahnaa, waxaan soo qaadanayaa heshiiskan dambe oo hadda u dambeeyey oo jabuuti lagu soo saxiixay oo 14 qodob ahaa oo isaguna hirgelintiisii iyo taabagalkiisii aad mooday wasaaradda arrimaha gudaha in looga baahna dhammaystirkeeda iyaduna ay ka seexatay iyo federaalka waa soo noqnoqotay caqabadan galmudug lagu hayaa. Horta galmudug caasimadda waxay u jirtaa wax yar, lama ahamiyad ahaa dowlad goboleedyada kale oo dhan. Dadka galmudug ku abtirsadaa muqdishona waa ku abtirsadaan banaadir, gobolka banaadir la yidhaah. Saasha la hadligeed culays ka weyn culaysyada kale ay leedahay. Kaabigana waa saaragtoo daris waa la tahay. Waxa ayaan dara ah in heshiiskii isaga ahaa oo loo wada riyaaqay madaxweyne min ama federaalka ha noqdo maxaa cabdullaahi farmaajo ama ha noqdo madaxweyne xaaf ama ha noqdo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaankiisa, mar walba waxaad moodaa in markii hore loo dhaqaaqaba la yidhaha gadaal ha loo socdo haddana. Taa marka anigu waxaan ku sixi lahaa xaqiiqatan dalku markaan ma galo wax la yidhaahdo in lasoo mimbiriyo lyaha maal walba faraha lagula jiro dalkii. Hadda heshiiskan ugu dambeeya oo Belgium hadda markii la aadayay gacnaha laysku geliyay madaxdii galmudug, waxaan ka baqahayaa cabsi waxaan qabaa in markii Belgium laga soo noqdo haddana ay meesheedii ka bilaabato. Marka hadday meesheedii ka bilaabato reer galmudug ayahooda inay ka tashtaan waa jeclaan lahaa. Madaxweynuhu inuu qaado tilaabo ka duwan tilaabooyinka soo jeenkaana awooddiisaa siinaysa iyadana waan jeclaan lahaa. Wax walba in wadahadal lagu xaliyana waa lagama maarmaan. Haddaan usoo noqdo dalkii oo dhanba, dalkii wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo non-disclosure agreement. Waxaa la sheergareeya informationkiisa, waxaa la sheergareeya wax alaaliya wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi 16 qodob baa Ethiopia iyo Soomaaliya ku heshiisay, 16 qodob waxaa ku jira intaan ognahay maayo in badan oo dhuudhuuyaah oo aanaan ka warqabin oo dadweynihii anagu waana inaloo caddeeyo aan rabno. Non-disclosure agreement xataa dowladda federaalka dowlad goboleedyada ka midka ah waxay u baahan yihiin naftirkeeda in laga qanciyo. Dowladdan iyadaa waxaa soo lisay dowlad goboleedyada waa la og yahay, baarlamaanka maanta jooga dowlad goboleedyada lagu ansixiyey,
maahan in faragelinta lagu hayo galmudu kaliya waxa lagu haya Jubaland waxa lagu haya Puntland waxa lagu haya in maxay yada ay sheeg in Hirshabeelle meel aan lagu hayo faragelinta bajisto haba ugu darnaadaan Hirshabeelle iyo galmudu ka ugu darnaadaan labada gobol oo la diidan yahay inay dhisnaadaan oo faragelinta qaadan lagu hayo waxaan leeyahay in labada gobol oo hadda aad moodid inay madiga yihiin oo madiga laga dhigayo sida madiga looga dhigayo madi uma ahan waa dadka ugu dhow deegaanka maxaa ilaada ii sheeg ee caasimadda magarad waa dadka ayba ka kooban tahay ba Soomaaliyo dhan markii la isku daro galmudugo kale federaalka lagu sheegay iyadoo ka dhismayba waxaa yeelay qof la qadiyay ma jirto oo qof walba waxa la yiri qaybtaadii miiskay saarantahay Puntland oo kale waad ogtahay hal qabiil baa iska leh waxaasa ka taraxa waa iska yiri laakiin reer galmudug bacdamahay gobanwe door ahaayeen oo cadaaladda u dhow yihiin oo dalka difaaciisa iyo dalka difaaciisaba ay runtii aad u jecel yihiin waxay ku dadaaleen in maxaa la yiraahdaa feer la noqdo oo dadkii si isku mida wax loogu qaybsho welina waa taagannahay sababtoo ah wanaagga mar walba reer galmudug waa bilaabi jireen soomaaliya dhismaheedii ugu horreeyey reer galmudug baa bilaabay waa la wada ogyahay taariikhda waa la is ogyahay cabdullaahi ciise maxamuud ilaahay jannadii raxmada ka waraabiyo wuxuu ahaa algamaagii taariikhda galay waxa u dambeeyey allah naxariistee jeneraal maxamed faarax xaydiid 36 dowladood baa dalka kusoo duushay dadkii difaacay reer galmudug bay ahaayeen welina waa u taagan yihiin oo maxaa layiraahdaa ishee qorshahaas kama marnaa weli waa anigu aan isdhihi lahaa sidii loo seexiyey shuuciyadii oo Marcus iyo Angel iyo Lenin ku abtirsan jirto la seexiyey ilaa laba dilina waa seexsan tahay ayada laftirkeeda reer galmudug waxaan dhihi lahaa wadaniyadda bal seexiya 10 sano soo socota dalku meeshu aadayaan fiirine marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado qaladaad badan baa jira galmudugna waxaan kula talinahayaa ra-iisul wasaare casaer iyo muxuu ahaa ii sheegeen gudoomiye casaer iyo maxamed xaashi carabey nin ku qabsan kara shir ma jiro cabad waa ama meesha la yiraahdo ceelbuur meesha lagu qabsaday waa meel reer galmudug leedahay iyaga laftirkooda reer galmudug bal hoos bal ha isku fiirshaan ma garad sababtoo ah meesha shirka lagu qabanahaya maanteeto ninka la yiraahda ii sheeg ninkii wuxuu yiri godanta daysan geedka wuxuu yiri daysan gobolkii ku jiraan imaba goyn kartaba ma garad in xaashi cabir cabid waqanta tagto shir jiraad kuma qabteen meeshu ku qabta waa naqaana cadaado reer galmudug meeshii lagu unqay weeye meeshii cadaaday cidukaamalaha la yiri weeye meeshii soomaaliya dhan isugu tagtay wey meeshii quruxdaas lahayd weeye ma garad maanta in dad yar oo ujeedo gaara leh inta fariistaan ay yiraahdaan maxaa la yiraahdaa ii sheeg inta soo saxiixina haddana waa ka noqonaynaa maalin walba aniga waxaas waxa igala sii daran dalkii oo dhan baabad moodaaba in uu upside down u socdo gobolka banaadir markaan usoo noqdo weli ma dhicin taariikhda ma dhicin danaha laga leeyahay ma garan dhulalkii dowladdan dowladdii ka horreysay ay bixiso in maxaa layiraahda la naqdiyo weli ma dhicin weli ma dhicin kizona k ilaa tribunka ilaa syl ilaa iyo beerta nabadda inay calaamadaysan yihiin oo maxaa layiraahda la rabaa iyaga inay la yiraahdo maxaa meesha deegaanka maxaa loo degay oo waayahay waagii la bixin jiray maxaa layiraahda booli qaran madaxdii bixisay baa lama naqdine maxaa dhulalkii madaxdan ka horreysay loo naqdiyey maxaa caasimadii keliya loo dul saaran yahay maxaa dhaqaalihii dekadaha kale kasoo baxay loo waayey maxaa canshuurta dadkan loo diiday xaquuqda ugu diiday maxaa dadkan u diiday maalintii oo dhan waxaa lagu leeyahay caasimadaas cid walba oo hawl leh
ويقتل دبدا بري لما بري كلية كشغي سنكرا انت كالات دادكي وحال لغبتي لونتي وحال لغبتي سنكي وحال لغبتي أفكي مركا باهو كي كو ودا شميتا عيدة شمبري كو قادة نيسا الدستينيشن كاوغو تلقشينو يمادا دا قروا يعني حتى دي احترام يسو بلو فيرسو شدادكي وو ودا حرينش مال فران لما عركو بيا هادن كمركا عداد اسكا حيو قالي قلسين عادلا دا هاينا عشور بان كان قادة هيا مدق ياقي كرتيد الليضة او امشي او علوقي كو تاقين يا اللي يري قد بميس او هدي اللي كورو يا اللي يري بحاني هذا ايش اقفكي نختاركي اوسن او قد بكرين ماشي لبكو يا اللي او محا هدي اللي كورو يا مال والبا انتالة ديجي بحاني هذا ايش اسبارة يا نجح دادوينيه اي كوتشي عريري قدن بي حد مكولان ادى قورو كوشي حرت الوضع نقض بك على بحيسة dibaatada ugu weyn oo tala waa intaas waxa ku soo haray in madaxweynaha maanta jooga Cabdullaahi Farmaajo doorasho ku yimid kuma hema inqilaab ayuu ku yimid doorasho xafu wuxuu ku yimid doorasho nin walba oo dadkaas ka mid doorasho ku yimid dadka doorashada ku yimid constitution halka ah wax ridi karta waa doorasho wax kale ridi kara ma jiraan qodan jirin maalo boqori hadii loo gurtana ودلكي أسوق دواعي سر أنا روشي سيبت. مركب وحنا كوسو جنانة هيا شان قطبة كوسو جنانة هيا. هذا كوكو هذا هو يقال مدو أيوة هاي صوت الشطه. هذا بكل ما هذا هو يه. الدوينا الصومالي دان ناي وحرمنا. The non-disclosure agreement تيجي الدولة إلا كشيء شيء مركب إيمانيس. إني الدوينا هذا وعد يسوه. shanta qodob oo dhaawac ah halista dawladda u geystay waxa kamid ah dhibista qalbi dhagax non constitutional ah ee Cabdiraxmaan Cashuur gurigiisa loo dhacay sharci darey ah dadkii lagu dilay oo ayagoo kaba wada qaba la duugay sharci darey ah calankii ay hoos harsanayeen weerarka ku qaaday sharci darey ah guriga general maxamed cabdigeedii loo dhaco sharci darey ah een xildhibaanka maalinta dad gurigiisa la baaray in loo dhaco sharci darey ah darada u dambeysay in loo diro nin aysan ka warqabin Jubaland oo inta la yiraahdo in baa ku soo dirnay ninkiina oo isaa inta soo boodayna gadaan fadhiyana gadaan xukuma asna xaq u soo xukuma waxaas oo sharci darada dawladda maanta jirta askare haday san sixin oo ay ummada ay maanta hoggaanka u haysa aysan dhihinin een maxay ay sheegintaas oo qalada waa galnay intaasna waa ka soo noqonayna apologize baan ka bixinayna magarad waxaan rabnaa dawladdu inay is saxdo anagu dawladda ma ridno magarad mana ridi doono laakiin iyadu yeesan is ridin haddii qaabka ku sii socoto horta kalsoonida dadka 99 waa beerdareysay demokraasiyadii waa la waayay een abrun waxa jirta lalay qof hadli kara male nabadgelyadu waa aragtaan tuutayaashii ugu dambeeyeedoo la xiran yahay meel dadkii waran yahay madaxtooyadii baa sharakaabiga loo galay aso aso you name it waxa rabta adiga sheeg ma garad laakiin waxaan qabaa in maantayto cid la caburin kara iyo cid la canaadi kara iyo cid la leeyahay hadib caqli jiro weeye shaatigaaga ninka kugu qabsadana tiraada waa isku egyana galuushada kala duwan ina tiraada maahane inaad maanta san ka farta ka gelin kartaa ma jirto dadkiina markaanayto magaxiye kale ba la baxeen gabadhii 30 sano ka hor yeelatay dhalatay labada indhood ee 30 indhood bay leedahay 30 indhood ay wax ku aragto wax ku fiiriso wax ku garato marka waxa leeyahay dawladda oo dhan waxay saxdo galmaduna waxa leeyahay dadkeedu gacnaha ay is qabsadaan way is og yihiin hantida ugu badan ayaga leh ma garad madaxweynaha kaliisna xaaf ma qaban karo waxa la rabaa maalgabeenka galmudug aqoonyahanka galmudug saraakiisha galmudug ma garad reer galmudug inta 150 qof oo aqoonyahana diraan halka fariistaan ayagu isbiilaan meeshaas inay caga dhigato oo salkeeda ku istaagto lagama maarmaan waay waa mahadsantaa intaasan warkayga uga baxa okay aad iyo aad aan kuugu mahadcelinayaa walaashay Isabella aad aad u mahadsantahay waxaana tahay qof runahantii aad qaali u ah qof waxa tahay runtii xog ogaal ah waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad isiisay iyo waxyeeyta gobolkaagii dadkaaga iyo meel walba adoo labada meelba kasoo jeeda aad baan kuugu mahadcelinayaa aya axmed axmed salaam calaykum
عليكم السلام ورحمة. إيزابيلا يقول جر قد كأجا أحمد وعمقليس ولاشة إيزابيلا معيه تأسيدا أي أكلا دك دك تي أو أي أكلا مجعيسي زي هذا الكذا مرك وحن ربع أو أنكويدينا يا محاي كوكلا دوانيين محاسة محاي كوكلا دوانيين عدادو يدو سمرب ولا بمجالات أو إسكم مغدا وعدد ولا على أي ود دجنيين عدادة وحي هيد هو يدي ده شيء قل مدوك حدا ليس حقيريني. أنت أدي أدي أنا ما أصلاً تاعي عن حلم سعدية. قبل اللي إذا عدم سمع قد يشوا جدنا وشين جدنا وهم هادلين هي. أدي أدي. يصبر له أن قبل أكره ما يشوف شيء. أنت وحوي عدادة إيوه وصمر هاي بين تانن قارن. ما يوحي يران ربي أحمد وايقا دو انت محيد ما عانا دمينين نحيه تحادة كبركا عقودة مايو وحوي لددول عالها ميشاس وددقن رقن انت الشريطو تغين عدادة تغين وحي آد اوغيد اولو وده اوغاي عدادة كتحلهاي عدادة دكي جوغي اسكود ديري هادانا ما انت انت بحي مخدشة تغي انت لبدا قعمات سرال اسكوكو قادة ربان انا دو سمريب سالدك الليكتان afta markuu shirkaanu dhamaadana ay tahay maxay tahay fanta shuruuf ee ardhi wabtaguna ay tahay maxay tahay macnahaas oo muxuu yahay an oo taanaas waa ka fahmayna oo waxaanu soo wada ka fahmayna oo waxaanu soo noqonayaa labada qolo laakiin waxaan rabaa hadalkii Isabella inaan wax yar ku darso waxa weeyaan hadalkii Isabella ku darsanaya waa xagga dawladda dawladda Soomaaliya waa la doortay waad ogtihiin cod qalabiyada lagu doortay inkastoo aan lahayn one man waffle lagu dooran baarlamaanka meesha joogay iyo ummadii meesha joogtay ninkaas iyo dadka la joogaba waa la doortay saxan hal la doortay markaan dooranaynay anagu ma aanan dooran inuu jiirada ciidamada hor dhex shaxdo sax waxaanu dooranay guddiga madaxtooyada yaala inuu dalka u wataliyo sax ma fahmi kartaa waxa inta madaxweynuhu u guuray oo xariyaha militariga u hurto oo u seexday oo madaxtooyadii uga tagay oo ciidanka dhexdiisa u hurdo yaa fahmi kara oo ogaan kara ujeedada ka dambaysa ujeedada ka dambaysa waa qof kasta waa wuxuu fahmi karo waxa weeyaan inuu inqilaab iyo xoog iyo ciidannimo uu dalka ku qabsado dimuqraasiyadii waa laga tegay wuxuu keensaday nin caraysan oo qolo u caraysan iyo soo daahay oo ninkifaydkii ka soo daahay buka ibraahim cabaas oo ku salaama soo dhamaa mas-uul sare haye walaalkaa isoco waxaan dareemi kartaa maalintii dowladdan la dhisay ilaa up to now soddon iyo konton iyo dhowr qof baa la rogsay oo la ceyriyay konton iyo dhowrkaas qof oo la ceyriyay milkii ayaga ay ku arkaan xoogaa inuu ama hadli karo ama xisaabtami karo way ceyriyaan walaalkiis bay keenaan meesha abadii habardii la ceyriyay anii habar gudan ay keenayaan ujeedadeedu waxa weeyaan inaan laga hadlin ninka ay ceyriyeen jeedadu ay tahay karaan keenay karaan waxa hadlayay shalay kana saarka nasiib waaye waxa shalay hadlayay nin la yiraahdo talxo anigu waana sidayna marka horeba jeclayn laakiin hadalla muhiim oo mararka qaarkood ku hadla wasiiradii soomaaliya waxay noqday buuy wasiiradii soomaaliya nin tima jara ah oo kursi u banaayahay ninku markuu fadhiiso timaha laga jarayaa wuxuu kursiga ku fadhiya karaa buuy inta timaha loo xiiray haddii timaha loo xiiro wuu sii soconaya soo baa mid kala fadhiya wasiiradii soomaaliya waxay ka dhigeen buu yidhi nintii samajaraha waxay lix bilood nin buu haynaya saddex bilood nin buu haynaya laba bilood nin buu haynaya maalin nin buu haynaya ma aha miir ba waxaa laga dhigooday baabiyeri baa laga dhigooyay baabiyeri marka ummaddu way wada fahmaysaa dhibaatada halkan ku jirta laakiin si gaar a annagay noo taabanaysaa waxay noogu taabanaysaa kanaa la saaray kanaa la siiyey mid caynaha laga tuuray mis cadaa la keenay mid saleemaha laga tuuray mid cayraha la keenay ujeedadeedu waxa weeye in iyagu ay is arkaan wey ujeedadu waxa weye haddii kaa ka xanaaqo oo inaa warbaxankaa loo tuuray waxa weye ni habargidilaan keenay baa lagu leeyay macnaha khiyaanada meesha ku jirta dadka iyagu inay fahmaan baa horta fiican mid kale cadaado iyo dhuusa maheeb waa isku dad waa dadka aan doonayno inay wax dhistaan waa dadka aan rabno inay ogaadaan dhibaatada kusoo socota ma ahan in laga dhex kalumaysto cadaado iyo iyagu way isdiidi karaan way isqaban karaan waxba isku diidi karaan waa qoomiyad waxa kale waxa waa isku diidi karaa laakiin ummad ka sarraysa intay u timaado inay maalin cadaadashada ugu qabato maalin usamareeb ugu qabato shir oo ayaga dhexdooda ay ka dhexshaqayso isay isku qabtaan waxa laga shaqaynayaana waa dagaal inuu dhaco oo cayn iyo saleebaad iyo cadaado iyo usamareeb sida ayaa ujeeda kale oo laga shaqaynaya meesha ma taalo inay ayagu fahmaan oo waxaan ogaadaanna waa wax muhiima adba muhiim u tahay
mar hore tan waan ka hadalnay aqoonyaha banada waan xitaa aqliga ma aan lihin muqdisho waxa xaqiiq ah oo xaqiiq ah oo maxay heeyta xaqiiq ninkii indhaha iska tiri lahayn ninkii kale to magaalada magaala lala mataaneya jubaland iyo budland waa la mataaneya waa ognahay okay haday caloosha maanta xanuunto budland caloosha waxay xanuunaysaa maxay heeyta jubaland waa for sure waxa la curyaamiyay waa maamuladii kale to oo ahay maxay heeyta bahalkii ahay galmudug iyo maxay heeyta hirshabeel waxa labada loo diideyna waa inay mataaro noqdaan especially dunta waxa ah waxa haday istaagto galmudug waxa istaagaya muqdisho marka anaga oo dawladda teedi waa gooni dawladdu waxay ku diidantahay inaad istaagto in ay is arkaan shacabkii reer galmudug oo iyagu ay ka tashan waayaan aayahooda miyaynan ahayn nasiib xumo axmedow maya nasiib xumo waaba tahayo waxa weeyaan anaaba kuu sheegaya waxa weeyaan horta dadkan horta siyada warban kuu sheegaya adiga xalima sacadiya ada waa taqaanaa dadkana mada kulaana waa taqaanaa markasta waxaad ka shaqaynaysaa waxay dooraanbaha kaaga baxeen cadowgaagu horta inuusan isku imaan baad ka shaqaynaysaa laakiin waxaan ogeyn waxa weeyaan midka lagu dilayo iyo lagu jabinayo waxa beri u dambeeya uusan ogeyn waxa weeyaan cadaado iyo duusamareed colaada iskuma qaba waa dad hooyo iyo aaba isku dhaleen oo isku muddegan waa xasiimadii iyo degmadeedii waxaa ma ahan xataa umadka dalka la fog iyo laba dal midna maaha in maanta labadaas nin inta loo adeegsado ay fahmi waayaan waa waxa weeyaan nasiib darada galmudug haysatay horta ka mid nasiib darada galmudug haysata waxaa ka mid a oo kale waxa weeyaan galmudug markii baddeedii hore laga soo bilaabo ilaa maanta waxay dhisan tahay ma fahmi karnaa hal shirha lagu qabtaan u malaynaya hal shira inta kale waxaa lagu qabtaa jubbaland iyo garowo waa nala ka talaaba annagoo magana ayaan tagnaa meesha nala kama xoola badna oo nal kama degaan badna oo nal kama nabadgelyo badna waay annaga shirarka lagu qabto duubka iyadoo lagu qaban waay ma aragtay idaacad ka hadlaysa waxa la qabtay ma aragtay sodonadkii aad maalin arkaysaa laba qof oo maalinka meel ku dagaalamaysa oo idaacad waa soo qabanaysa meel laga sheekeynayo male xoolo la dhaqahayo male dad la heshiisiinayo male ummad isku imaanaysa male waxa weeyaan nin dagaalamayo unbaa tv u qabtaa wax kale ma qabto nasiib darada galmudug ku dhacday ka tahay sida ay u tiri khadiijo isabella ay u tiri waxa weeyaan waxay u baahan tahay galmudug haddii gudaha ay ka ismi weyday dabadda in laga dhiso waxaan kaloo kuu sheegayaa galmudug markay keligeed ahayd oo gaalkacyo joogtay amoodin gaalkacyo keligeedna ka dhisnay gaalkacyo kama dhisay london bay ka dhisay iyo maraykan london iyo maraykan bay kula tartamaysay garowo iyo boosaasay kula tartamaysay may ahayn gaalkacyo xaafadday ka deganay inay kula tartamaysay maantay waxaad moodaa xataa laba qof oo isku imaanaysa iyo ummad wada socota iyo ummad isku imaanaysa inaysu joogay haddii dadku guduhu isma xallin karaan dadka waxaa uu miyir qaba oo dalalkaa dhisi kara oo wax toosin kara waa dadka banaanka jooga haddaan dadka banaanka jooga aysan isfahmin oo isan ogaan waxaa jira oo waxa iyaga ka dhexeeya intay laqaan waxaa ka shisheeya aysan u diyaar garoobin wallahi meeshu bay ku dambaynaya runtaasu meeshu baa lagu dambaynaya waxaa kaloo isoo hartay meesha la yidhaahdo muqdisho muqdisho horena waa kugu sheegay haddana waa kugu celinaya muqdisho ma helayso dhisme haddaad dhuusamareebe dhismin ma helayso waa lakala ilaalinayaa muqdisho dhuusamareeb baa garab siin karta waxaa siin kara beled weyne labadaba waa laga ilaalinayaa inay wax noqdaan imisaa madaxweyney maraya imisaa madaxweyney maraysa hirshabeel kii kale hadda gelgeel ku sulo la ceyrinaya hambal baa laga dhigay hadda labadoodii baa boorso lagu qaatay kuwa kale toos bay u dhoofeen kuwaana boorta laga dhisay waa la qaatay waa lagu laaday bishii baa lalaaday isan lasin waxaanu kale wax laga noolaan karo ama laga hadli kara maa hadday ku jiraan dad aqoon leh hadday ku jiraan dad wax garanaya annaga inaan raadiyaan meeshaan telefoonada ka hadalno uma baahnin waxaan u baahannahay organisation inaan samaysano isku imaano danaha ayagaan ka hadalno dadta
قبل كذا أنا كاتل هذا تالي التليفون يور لسكوت للشكل نقطة والله آخر المرة ناية حتى آخره ودافين خصوصا دافين آخره آخره ملود وعلى آخره ملود أفهم جت لكن معي تي إن هذا لذا صح ذا وحويه أو بالحقيقة ذا إن وح لوكال إلى علينا يو إن ninki diidi lahay iyo ninki yeeli lahay waxa loo kala ilaalinayo meeshan een galmudug state inay istaagto waxa loo diidaayo waa inaysan muqdisho la mataanoobinin oo muqdisho aysan meeqaamka muqdisho u san dhismanin galmudug state waxa maxay heeteen loo daba taagan yahay waa inuusan hirshabeelo dhismanin oo hirshabeelo uusan la mataano noqonin galmudug bil xaqiiqatan waa maxay heeteen waa taas meesha iyagoo isku jira inta soo kilometir la ogolaaday ee ama shacbiyan ha loo ogolaado ama maxay heetay ee si kala ha loo maxay heetay dawladaha uu ogolaadaane loo ogolaaday inay mataana noqdaan ee Jubaland iyo Galmudug ay maxay heetay Puntland ay noqdaan waxaan aniga dhihi lahay shacabka reer Galmudug iyo shacabka Hirshabeelle iyaga ayaa ka seexday qaybtoodii maad haday arkaan nin saaxdana siciis dibi dalbay Soomaalidu tiraahda hadii aysan Hirshabeelle doonanin xaqeeda cid uma dooneyso cidumana uma raadinayso een haday kala noqdaan mid la aamusiyo een mid jagada laga qaado la cazilo dadka kale taba wax walba way u madax banaayeen maxaa keenay inaysan Hirshabeelle waxeeda u madax banaaneyn oo iyada ay noqoto dad la kontrolo maxaa keenay in Galmudug maalin walba loo diro intaas oo sanay dhisnad carabey way ka horeysay Galmudug waxay ka horeysay maxay ahaytay ninka la yiraahdo Caseer bay ka horeysay labadoodiina Galmudug ay wax ku leeyihiin ana ahaatee waxa weey dadka maanteeta majaxaabinaya waa ayagii oo maxay ahaytay oo majaha ku dhagan marka Axmed waxaan galay Axmed waxaan ku gelinayaa hold the line ayaan ku gelinayaa raali ahawya Hiya, okay. Hiya, salam alaikum. Alaikum salam. And, hey, hey, in my work, salam, wala shay, and program ko wala sa'ota umalayin aya ku so da waw. Adi, and, madagay sanay say masa wawon, mhay hey, to qada. Wa, ikul marik sa'ta wunga. Qada badu wa badan yihin, awalan waxa ugu horeeya waxa weeye in horta in sida aan la socotaba in waxa ka dhacay magaalada Muqdisho shir qudbasira ah oo lala ay lala gal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabi caalamka inuu ka gado inta uu san taginin in labadii nin oo ahaay Caseer iyo maxay ahaayte Carabey oo asagu u noqday inuu Galmudu ku dumiyo ay ugu tala galeen qeyre iyo maxay ahaayte iyo in maxay ahaayte iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marahantaasna soo qasay cadaado markay cadaado soo qaseenna haddana maanta la rabo in inta la dilin dileeyo loo dilin dileeyo magaalada Dhuusamareebeed waa kow maxaa marka waxay tahay maxaa keenay Galmudug in lugaha lagu dhaganaado maalin walbana shacabkeeda loola taagnaado social media ad la yiraahdo dowlad ma ay ogola kan ma ogola dagaal ay u taagan yihiin markay tashadeen ay dhulkoodina inta looga daba tago maalin walba la qaso maxaa ku gooni ah oo aan maamulada kaleeta aysan lahayn Hirshabeelle waa loo diida hore inay u socoto maxay ahaytay iyo Galmudug Galmudug maxaa ka soo uray maxaa Carabey iyo maxay ahaytay dab casir ay iyo gal casir ay u noqdeen masiibo u taag masiibo u taagan Galmudug hadal ka runta kama rayso dadka la rabo inta kale lama rabo dadka la rabo waa dadkaas waxay ahayd dadka dalka iyo dadka ilaalinayay dadka jecel midnimada Soomaaliya dadka jeclaa inay difaacaan dalkooda ahayd maadaama ay dadkii Soomaali ama dadnimo nala wadaagay cudur u arkeen isbaaqaan u banaynayso waxaan dhihi falhal la arko in anagu wax qasayna iyo in ay bahalkii ii shaqeeyay haye haye ladan raalli ahaadana meel taabtay gabadha ka taabtay waan soo celinayaa idman
id man raal aha wana ku taabtay kunu ku soco ah horta meesha way ka baxay dowladnimada diid ilaalan ahayn ee dalka iyo dadkaba cadawga inaan u diidanayn maanta markii aan idinno bal dadka hana arkaan bal in anagu wax difaacayna ama aan dalka jeclay inuu horumar gaarana waa aragto hadda dalka dudadii buu maray dudadii ugu dambaysay meel dambu taaban doono aniga garan maayo meesha aad taagay waa sagxaddii wax kastoo nalagu sameeyana waxaan idhi bal ha arkaan dadka inaan qaldanayn annaga ee aanu jeclayn nabadda soomaaliya ay horta ma aan jiifno dadku doqonnimo iyosan isistusinin lama jiifo taasaan uga gudbin ciddaan dowladnimo ma rabto waxaa kuusoo hartay galmudug horta anigu arkaa gacmo kor loo taagtaagaye labadan anigu magaca umaba aqaano waaba caadi smuuti nuux ku caariyeen cawda loogu gooyo horta labadaan nin waa doofaarma daahiro ciddii wadanaysana horta iyadaa garanaysa meeshay geenayso aniga walaalahay reecadaada waxaan idhi markaan ogaaday inay xamar u socdaan aan maqlay labada nimood lagu hartay ka xiraan sidii sacbahalkiigiisha guri jooga geeda ku xiraan umaba qalmaan ninku wuxuu yiri maxaa harda layga soo celin uu yiri buri alumayaahe horta dowladda galmudug waxaa leeyahay waa in iyaga ayuuda horta ka tashtaan hadday rabaan inay horumar gaaraan labada nin waa inay meel iska saaraan secondly dowladda uu hogaaminayo maxamed cabdullaahi waa inay meel isaga horta xiraan ay yiraahdaan annagaa iska kan annagaa u tashanayna adiga centralkaad ka talaysaa shalay way joogeen nimankaa labadaa nin shalay way joogeen xasan sheekh markuu joogay edeebayna lahaayeen way iska caddaa buuggan meeshay ka akriyaan cashiradan ay wadaan cidii caad ka saaran tahay ma ahan waa khayra kula hadlaaya waxa kula hadlaaya iyo farmaajo maahan caadii samuud waxa hadlaaya waa sax caadii samuud maaha waxa hadlaaya caadii samuud maahan waa khayra iyo farmaajo waxa kula hadlaaya marka aniga waxaan rabaa walaalahayga reer galmud cidiida ma kala jeclodidima kala jeclo shala cadaaday buunka ka shidaayeen maantana dhuusamareebay inay yimaadaan rabaa marka reerahaas waxaa leeyahy horta adi ka tashada ayihin ka tashada dowladdaaaowallaahi dowladda xalisadi haddaysan dowladdaa ka tashanin galmudug de nabad reach destinationka u socdaan weligood ma gaarayaan waa inay banaanka iska mariyaan hadda waxaa mid aan kula dardaarmayaa xaaf waxaan leeyahy labadaa nin markaas u noqotay yeysan uusan marre sii taagnaanin laba kaleete laba kalo xaq uleh xaqba umalehe waxay hayaan darajada ugu horesareysay dalka umaba laba xaq inay fadhiistaan kuraasay maanta fadhiyaan xaqba uma laha dad kaloo reer galmudug aan madaxweynena ahayn reese wasaarena ahayn ayaa buuxo dadkaas waa in lagu bedela horta labadaanba umaba qalmaan manaa uleh xaq waa in laga saaraa horta meesha iyo runtaa laysku sheego horta daniyaana laysku sheeg sheegini reese wasaare iyo bahalkiigiishan iyo waxay yihiin madaxweyne horta labadooda soo noqon maayaan idmaney haddaan taas mid kaa iraahdo xaqa waxaa jirta labadoodu horta sida maxay ahaytay soomaalidu waxay tirahdaa xaajo aan sida dabariyaad loo rafaydin ma fiyoobaata haddaan xaqiiqda laga hadlin ama runta aan laga hadlinin been baa la isku sheegayaa labadoodu kuraasta ay ku fadhiyaan xaq uma laha sababtay tahay xaq waxaysan ugu lahayn waxa weye labada nin ee dalka u sarreysa ayay faamil leeyihiin 4.5 aa meeshan wax lagu qaybsaday marka lagu qabsaday oo lagu qaybsaday kursiga haddaan qabiil ahaan runta aan ka hadalno deegaanka waxaa dega abgaalaa dega wacayslaa dega okay ilaa marka uu dego oo meesha wax ku leeyahana kursigan haddaana runta laga hadlinin oo aan runta la sheegin kursigan uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo ee baarlamaanka reerkaas dadka 4.5 wax lagu qaybsaday ayagaa iska lahay hadduu soomaaliya ra-iisul wasaare ka yahay nin abgaal ah oo maxay ahaytay ama ciduu doona abgaal ha ka ahaado kursiga nin kaleetaa iska lahaanaayo sida hadda kayre asagaa waa nin gobolka waxbuu ka degana waa nin murasada ah maxay ahaytay ninka la yihahdo carabay maxay ahaytay casar ma noqon karo constitutionka runta markii la raaco ayagaa galmudug iskale ayaha galmudugna ayagaa ka tashan kara ninkii iyaga aysan rabinin ayaga waa inay saaraan horta dowladda federaalka ee centralka soomaaliya naga dhexaysaay galmudug positionka ay taagan tahay puntland waa inay istaagtaa galmudug positionka uu taagan yahay jubbaland waa inay irshabeelle istaagtaa
maahan dadkan xabisada is saaray iyo bustahan aan cidi kor u qaadi karin indhaha ay kala qaadaan istaagaa waa meesha lagu haysto waa dhulkoodii waxa loogu taliyay xamar waa dhulkoodii waxa loo gedayo maamuladooda waa iyaga war dadkan maxaa ka siyaasada sicirkii la sheegay inay hubkii lagu horumarinaya loogu waran wayaa faraxay maya bilxaqiiqatan waxay tahay sixirkani waxaan wax ka weyn ayaa jiraan waxa ay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ninka la yiraahdo qayra waxay ku heshiiyeen in ay caalamka ka gadaan sheekadii ay caalamka ka gadaayeenna way socon weysay sheekadii caalamka ka gadaayeen waxay ahayd iyo iyaga intii la jirta in habargidir la laayo habargidir markii la laayo inay xanaaqdo iskudaygii ugu horreeyay ee habargidir uu qayra ku weeraray waxay ahayd siinka dheer way shaqayn weysay ninkii uu ku weeraray maxay ahayd wuxuu haddana weeraray haanta dheer way shaqayn weysay in habargidir waxaa lagu yaqaanaa markay wax lagu sameeyo ay dagaalanto hadda ka horna waxaan ka hadlay brogramkan 14 oktoobar maalintou dhacay ee maxay ahaytay oo 2000 oo qof la dilay ayaan ka hadlay sidaan oo kale dad badanna ay ka hadleen aqoon-yahanada way wada og yihiin waxaa la yidhi okay maxaa lagu sameeyaa bariira 1 bariira 2 ayaa lagu sameeyey bariira 1 iyo bariira 2 habargidir waxay kala xisaabtantay maraykanka qeyro kale ma xisaabtamin maxay ahaytay kalama aysan xisaabtamin ninka la yiraahdo farmaajo kalama xisaabtamin maadaama iyagu afkooda ay ka sheegteen in maxay ahaytay maraykanka uu dadkan laayay habargidir maraykan ay kala xisaabtantay halkaasay ku ekaatay okay waxay dhaheen hadda maxaan samaynaa okay waa in 14 oktoobar dhacday businesskoodii wuxooda dhulka hala geliyo si ay u dagaalamaan waa dhacday intii masaakiina iyo intii ummadaheedu halkaa ku dhimatayna waa lagu wada dhintay oo soomaaliya dhanka ku dhimatay kaas waa shaqayn weysay waxaa kaleeto kugu xigtay qalalaaso kaleeta in la sameeyo waxaa la yidhi okay maxaa meesha meesha ugu dambeyda rag waa xanii ka taabasho maxaa habargidir lagu sameeya qayra wuxuu yidhi habargidir waxaan ku sameynaa cabdiraxmaan siyaasigoodan lagu duulay siyaasiyiintoodan ku duulaynaa haddii siyaasiyiintan labadaa nin lagu duugana waa fashur habargidir inay dagaalamayso waayo cabdiraxmaan cabdishakuuran ku duulay waxaa lagu duugay maxay ahayd qayra wuxuu diiday gabadhii uurka lahayd ee babygii ku jiray in babygii laga bixiyo xitaa wuu diiday babygu wuu noolaay kabahoodaan ku duugay kabahoodiiyaa lagu duugay waa kaasaa okay waxaa la yidhi okay taleefanadii lagula duugay gabadhii fiiri gabadhii iyo wiilashii hal godaa laisla geliyey waxaa la yidhi at least xataa okay ha dagaalamo maxaa waay waxaa la yidhi okay cabdiraxmaan cabdishakuur maka dagaalami waaye ninay ka dagaalamayaana la yaqaanaa habargidir yaa waa cabdiqaydiid ha la weeraro cabdiqaydiid ha la weeraray cabdiqaydiid si actionki iyo wixii wuu ogaay maxay tahay wax walba waa dhaceen waxaa la yidhi cabdiqaydiida waxaa ku weeraray annaga kumaanaa weerarina ee imaaraadkaa ku weeraray okay hadda maxaa socoto maanta aa ugu dambeydo maalinba wax bulshadii waxaa la geliyo social media waxaa la yidhi okay maxaa samaysaan gabadhooda caaya wiilkooda caaya siyaasigooda caaya maxay ahaytay social media timaada caaya waxaad tidhaahdaan tuugaa tihiin guryaa haysataan dadkaa dhacdaan dadkaa dishaan kanaa yeeshaan si yacni wax kasta maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali qeyra way isku dayeen oo ay bulshadan ku samayn karaan way u shaqayn weysay maalinaan hadda koorna afar iyo sanadkii hore 2007 ayaan ka hadlay arrinkan waxaan ku yidhi xasan cali qeyrow waxaan kuu sheegay haddii qori lagu aarsan jira qalin baan maanta ku aarsanaynaa beesha caalamka waxay maxay ahaytay ay ka dhaadhacsiyeen in reerkaanu ay dadka weerarayaan inaan maxay ahaytay aysan dowladnimo ogoleen ma ii sheegi kartaa maanteeta ilaaba ku dhaha habargidinta maanta jagada ku haysata xasan cali qeyre ama habargidinta maxay tahay farmaajo ku haysata jagada waa tee ra-iisul wasaaraha horta kursi wuxuu ku fadhiyaa qabiile horta kursi beel kuma fadhiyo kursibeelkumafadhiyoqabiilmaada beel ka dhigay horta iyagay u taallaa umada qalmaan baleeyaha isaga galabta umada qalmaba qaab nin baalkii siyaasiba ma laha asagoo moodin inta halkaasukaa inta lagusoo dhufto afku kor umaqiifa saas u taagan soo galaa hanaan ma laha wuxuuna hadal ka dhigtay 28 dadba laakiin wuxuu soo gaaray xilli aan loo baahneen oo dadku horumar intay gaareen qalin iyo warqad wax lagu qaato
wa gay soo daahay 91 kii oo waxa ka soo daahay marka qoriga la mid doona marka beer ariga waxa ariga uu bartinta waxa ari horta ariga reer galmud waa in ay u wada ka tirsan reer galmud labada nin yeelo ku soo noqonay waa in ay igu tirsan labada nin baa mid ka iri labada nin baa mid ka iri isugu diddan ba tacadaad ugu qabanishay عادي سموت ومد بانكائر كوما السعودان سببتي سكوكو سعونا كو شيغيا محمد عبد الله فرماجة دمبو كالهاي مركو آذا يي بلجم إن او تصور كباشا عالم كا أيغو قعمها إسهيستان أو هشي سيي سببتي تاي عرمها ومها غاغايان لبادان محيئة النين أو باشا عالم كا أيغا باسا دا بحيدا إذا وحول ببحيدا waxba uma hagaagayaan horta qof walba taa aqdil waa u jeedaysa ma aha laakiin kuma ba socdaan ba haddii ku socdaanna tara laga fagaaday xamaray waxay kuula fadhinayaan wax yar nabad xamaray waxay kuula fadhinayaan dulmi xamaray waxay kuula fadhinayaan cay xamaray waxay kuula fadhinayaan jaifo xamaray waxay kuula fadhiyaan been iyo faataadu adigiina waxa way iska macelinays mid kale waxa dhidi maxay tahay qofkan ma taqaana aan gar qaadanin qofna gobolkan aniga waxaan eedeynayaa siyaasiyintiisi siyaasiyintiisi aniga aniga waxaan ka qabaa siyaasiyintiisi ee centralka noo fadhiyo ee governmentiga ee federaalka baarlamaanka ku jira wasiirayeen kama hadlaa maxamed abdullahi farmaajo xasan cali qeyra football ku ciyaaraya inay iyagu horta istaagaan waa reer galmud inay galmud ku istaagaan ayagoo midaysan waxaan rabaa inay wada tashtaan gobolna wada dhigtaan ayagana fadhiistaan cid uma sameynin قديجة السلام عليكم كتير تام عنده. أوا كتير أوا كتير. أوا مخلص أبا أدي آدم هي تيا. وسلامي سبيلا وسلامي. وسبيكي وسيكي وسيكي نحب حياة إن شاء الله. إن شاء الله إسبيلا محاكو دريسة ولا شيء. والله ما سنتي كلين محاكو دريسة لا ما بقول كلية. هاي. كوباد waxaan la qabaa galmudu ay wada ka tashtaan sababtoo ah imankii shalay cadaado fariistay maanta xawar bay hadana ka heeseen ma aqaan waxay kula noqon doonaan cadaado cadaadinta waa ka qarawayn tahay ma garatay cadaado kuma noqon karaana wiilkii 25 jirka oo shalay la jiray maryaha ka furteena xabsiga ugu jiray marka taa waa ku soo noqon doona waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax badan oo aan qofka waa la xiri karaa haduu dambiile yahay wiilkaas asagaaba hadlay oo si waafi u hadlay oo geesinimo badan ku jirto wax dad badan oo ka xishoodeen ayuu bidaamiyey waxaa loo baahan yahay markii dambi uu leeyahay maxkamad inay xukunto waa laga soo gudbay ii hay wax la yiraa qofkaan iska hay waxaa intaa dheer European community waatay soo saareen statement meel dhoweyd oo mar hadday miiska faristaan oo kunka ku faristaan waxay ka yaabaan bay ka hadlaayo laba arrimoodo emergency operation delta la yiraahdo oo miduna maraykan ku taalo omega center la yiraahdo miduna ay ku taalo yurub waa kuwa xadgudubyada meesha jira soo hadal qaaday iyo waxyaalaha aan loo baahnayn oo dimuqraatiyadda kasoo horjeeda hadda daraad waad ogeydeen trump baa yimid trump markuu yimid waa lawaa mudaharaadkaad ogeyd baa lagu sameeyey lacagta aragtaana maanta uk joogta lacagta aragtay xataa buluunada ku kacay marka waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno gudahana waa laga mudaharaadi karaa cid maanacaysa ma leh dibaddana waa laga mudaharaadi karaa oo waa la oran karaa waxaas annaga nooma qalmaan waxa ku soo haray nin baa wuxuu laaba reesa yar mas yar buu haystaa le masku marka waa qanqaniini jiray qaniinyo weynna kuma dhigi jirin reesa inta u tuba afka ku riidatay markaasu wuxuu ku waashay alla maskaygiya ya marka reer galmud waxaan leeyahay aragti guud ahaaneed waxaan qabaa inay maantayta iyagu ay isku tashtaan oo ay ogaadaan bas weyn markuu afka kugu rito ka yaraa inaad u xiisaysa mar walba hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa wiilkaas roob da-ay oo
si sharci darro loo qabsaday sida asagu afkiisa uu ka sheegay haddana waa xiray yahay leeyin ajalalla had gudubkaas oo kale umada Soomaaliyeed inay ka banaan baxdo boorar soo qaataan ku qoraan had gudubkaas oo kale looma dulqaadan karo haduu dambi leeyahay in la yiraahdo dambigaas uu leeyahay halkaas uu ku kacay saasuu yeelay Isabella hadaan wax yar ka dhigalo dhinaca mudaharaadka maalin dhaweed waxa dhacay mudaharaad oo dhinaca Hurwaa iyo maxay heetay iyo waxa raacday iyo dhinaca ka dhacay shacabki Muqdisho inteeda kale ma oga Madiina laga ma oga Kaaraan laga ma oga Cabdi Axiis laga ma oga Tawfiiq laga ma oga dhinaca kale inta yarta markay banaan baxdan ciidamadii Amazon iyo maxay heetay ciidamada dawladda dadkii xabadeeyeen oo dadkii laayay dadkii dilay horta waxaan sii socon karin waa xaqiiqaha jira waxa xaqiiqda oo sii socon karin waxa weeye waddankan 27 sano ayuu dhulka galay sababii dhulka uu galay waa dheer yihiin marka la ka sheekeyn doona laakiin hadda suudi badan baa ku baxay international community ma ogola in la kiciyo xasanad hor loo dalka duminaysa oo iyagu waa ka feejigan yihiin ma garad marka qolada maanta hoggaanka haysa waxaan kula talin lahaa Soomaali cadaadis kama qaadato walaalowbay ku roon tahay haddana cadaadis badan baa saaran Soomaali oo dhan buu saaran yahay dowladdu marka iyadoo marka arintan isla yaabto bal ha tiraahdo sidee wax u jiraan xaggee wax ka jiraan haa dhacay intaasoo tilaabaha qalada dhacday soo inaad ka garawdo ma ahan haddaad ka garaabi weydo consequence-geeda maxay noqonaysaa waay marka haddaad consequence-geedaas adiga aad garan weydo waxa weyn ba samaynayso dalkan waa jiri doonaa laakiin xukunkan waa ka tegeysiin adinka sida kuwa adinka ugu horreeyaba ay uga tageen marka mar haddaadan waarayn inuu war fiican kaa harana waa lagama maarmaan marka waxaan kusoo gabagabeynayaa reer galmudug arrintu galmudug bay taagnayd maanteeto madaxweynaha maanta jooga xaaf khayr allah siiyo waa dadaalay aad buu u dadaalay effort badan buu geliyay galmudug inay isku timaado gacnaha isqabsato runtii waxay ahayd aad bay muhiim ahayd galmudug isku imaashadeeda maanta gacmaha ay haysataa gacmaha inaan la kala furin ha ku dadaalaan ayoodana tishtaan xaaf waad ogtihiin inta uu qabtay border badan oo colaado ka jirtay waa soo xiray halkaas maxay tahay su'aal ka weydiinaya sidee maxay afarta badan waa la geliyay waa ogaa waxaad ka mid ah aasaasiyaashii dadkii galmudug ayaad ahayd afarta badan ayaad gelisay adiga iyo dad walaalaha badan waxaa maanta kusoo dhimatay maxamed cabdullaahi farmaajiye qeyrana galmudug way ka horreysay ma garatay waana ognahay dhibaatadii aad ka soo martay adiga iyo walaalo badan oo kaleeto haddii dadka gobolka joogaahu ay iyagu gacmihii isi saarteen oo aysan doonaynin inay hore u socdaan meeshan lugooyana lagu wado maxayta ay tahay oo labada nin oo kaleeto waxaa la yiraahdaa rati eryanayo iyo nin naag eryanayso labaduba kaama waabtaan walaale macaane haddii labadaa nin maxay heetay ayagu garbaha ay ku duulayaan waa labada nin oo kaleeto garbahoodii shalay kugu duuli lahaayeen kumaysa taabanin haddaan dadkan la iska qabanayno cod buuxa la iskaga qabanayn sidaa horumar lagu gaarayaa aniga waxaan qabaa intaan u gudbin maxaa la yidhahdaa ii sheegeen intaana meel kale u gudbin aniga waxaan qabaa nimankan shaqa loo igmaday shaqada loo igmaday waa ka weecdeen dalkuna dastuur uu leeyahay dastuurka uu leeyahayna waa wada ognahay ninkii shaqadiisa qabsan waaya hawsha isaga markaas baarlamaanka uu ka qabanayana waa wada ognahay taasu baarlamaanka maanta galmudug bay u taallaa iyo madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda ma garan shaqadii loo soo diray ninka qabsan waaya shaqada laga qabanayo iyaguna waa wada ogyihiin annaguna waa wada ognahay oo waddanku iskama taagna sharci buu ku taagan yahay ninka sharciga baal mara sharciga la marsiin lahaana waa yaqaana qodobadeeda xabad bay u yaqaana waana iga badiyaan kuwa iyaga laftirkooda shaqadii loo soo igmaday baal marahaya waa og yihiin ma garata
galmudug abdurasaad aan haye in ayaan darada haysta waxay tahay yaan maalin banin u soo gudin oo maalin ba magaalo uu san ka daganine ya waxa loo socdaa waa garkii boolaha iyagu ay leeyihiin haday san garkii yaal boolaha iyagu ay san badbaadsan karin cid badbaadinaysa male okay ayaga laga rabaa inay badbaadiyaan galmudug madaxweynahoodana ay garbaha qabtaan taladana ay wax talada ugu wanaagsan siiyaan geedi socodka nabadda ee dalkana halkaa uu ka sii anbaqaado magaaaamaa cabdullaahi farmaajo qaabka oo hadda uu ku wado qaab dalku ku socon kara maaha guud ahaanba ma garatay gaar ahaan dhaqaalaha ugu badan hadday noqoto caasimada yaalla hadday noqoto gobollada yaalla reer galmudug ayaga iskale umay baahna cid kale dibadda dadka jooga keliya ha ku filan iyagu aayahooda ha ka tashtaan aayahaaga markaa ka tashatid cid adiga maantay tu ku marhaabin karta ma jirto adduunkan aad u jeedid eritreyadan aad maanta u jeedid soddon sane adduunka maarac ka ahaayeen shil iyagu iska aruuriyaan bayna ku socdeen maantana waad u jeedaa inay dhulkay lahaayeen xataa faraha looga qaaday ma garan marka qofku hadduu isku tashto oo la ogaado sideedana qofku markuu ku yidhaha waa ku sidaa dhig baa la yidhahdaa dadaa socon waaye in kale aad aragtidi ma garan marka arigaadi waxaan kusoo gabagabaynayaa adinkoo aada u mahadsan reer galmudug xar ka tashadaan aayahooda madaxweynaha maanta jooga uu intaasoo waxqabada soo qabtay oo maanta halkaas ay maanta maraysa galmudugtii la kala hayay maanta inay midowday bilad sharaf gaarhu mudan yahay ammaan gaarhu naga mudan yahay galmudug inay nabad tahay madaxweynaha farmaaja socodka soo bilaabay dhulka galmudug ilaah iyo nawaaxigaasoo dhan ku lugeeyey fikirkii laga qabay deegaanka dadka degan waa baxay ma garatay war xumo lagu waah reerka meeshaa degaa ummadda soomaaliyeed bay ka mid yihiin xaquuqda soomaaliyeed bay leeyihiin hooyada soomaaliyeed oo degana waxay xaq u leedahay ilmaheedu inay waxbarasho helaan inay caafimaad helaan inay maxaa layidhahda ii sheegay biyo macaan helaan intaasay dadka ula siman yihiin laakiin waxaan leeyahay ha isku tashadaan iyagu ha isku tashadaan wabillaahi towfiq halim sacdi horta dhamaanta waa salaamin tihiin waa dhegeysanaya sabeel khatar weli kusii jiray horta wax dimuqraasi la yiraa ma jiro soomaali ben yaanaan isku akrinin dimuqraasiba waxa waaye koonfurta muqdisho dadka degan modeeladooda in la xiro dhagax in lagu gooyo suuqa bakaaraha in la xiro jidka seesta la xiro aan turmashii wax laga soo iibsan karin aan hooyo u mulaysa jidka gaari ay ku socota aysa jirinin taasi dimuqraasi maahan facebook dimuqraasiga lala wareegayana yaan berle isku sheegina soomaaliya we are not democratic society we are tribe society ruta haddaan isku sheegno we are tribe society sax been maaha we are tribe society we are not democratic society dadka reer galmudug taas ha ogaadaan ayagoodana ha ka tashadaan habeen wanaagsan waan idin salaamay dhammaantiin waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu akay walaal meesha ku jira ayaa wuxuu i weydiinayaa gabar walaala oo aan haysanin video oo message ii soo qoray oo doonaysa inay programka ka qayb qaadato haddii maxay haytay adiga aad tahay qofka qofka raba qofka messageka ii soo qoray xamda adiga miya mase waa qof kaleeto qofkan video uga haysanin messenger ma haysataa ii soo qor hadduu adiga yahay iyo hadduu qof kaleeto yahay waxaan filayaa inuu qof kaleeto yahay qofka raba inuu programka ka qayb qaato asii haysanin video waa qofkaa xamdi qofkuu yahay ii soo qor isabella igu jirta oka okay adiga waa isoo maaha marka okay halo asalaamu calaykum calaykum salaam xariima baay waan ku salaamay waa kaa qaado walaashay qof kaleetaa u qaatay inaa maxay ta marka aa ka hadlaysay
walaa shay waa program karta ma sameeyna ka qayb qaadato aa abaa ra'yi yar rabaa oo muddo inay ugu jiray inaan program ku darsado arinta kaadaseena 100% waa idin la qaba waare ugu bogaadina adiga xaliima iyo walaalihii kula qayb qaatay aa xaliima aniga waaye idman iyo maxay ta qadiija iyo axmed iyo ha walaal kale tan ayakana way dhameen insha Allah ayay walaashi ku soco marka kulligiin waa idin bogaadinayaa waana mahadsantiin abaay waxaan rabay inaan aniga aan ku darsado in anaga ummada reer galmudug ku aftirsato horta dhulkeena anaga aan aamino oo madaxweynaha number 1 oo noogu noqdo liana madaxweynaheena xamar uu sal ku yahay inuu galmudug program ka soo fulinayo maahan abaay ma joogo sida madaxweynayaasha kale khasrigooda madaxtooyada ay u fadhiyaan madaxweynaheena xaab oo sharaf leh waxaan ka codsanaynaa inuu khasrigiisa madaxtooyada fadhiyo ilaa inuu dan aado ma ahane sax waayo ummad madaxweynahoodiiba uusan meesha sal u ahayn qofna ma aamin dadkeena ganacsatada ahna waxaan rabnaa faracyada faracyo inay dhulkeenii ka samaystaan ganacsigay xamar ku leeyihin xamar waa dhulkeenni annaga iska leh taasna annaga iska leh labadaba waxaa la rabaa inaan ka muuqano ummaddan aan u horeyno ummadda soomaaliya dadka ugu hantida badanaan nahay dadka ugu aqoonta badanaan nahay haddana dhulkeenii waxaan annaga haysanay aqoonteeni wuu ka qadsan yahay marka ani waxaan bogaadinayaa shacabka reer mudug galmudug gaarsiinayaa inay annaga dhulkeenii dib ugu laabano dhisano aamino farasti wana ay galmudug noo noqoto qof kasta oo reer galmudug inuu aamino inuu reer galmudug yahay galmudugna horumarkeeda ka shaqeynayo intaasaan rabina idin ku darsado waana mahadsantiin abaayayaal iyo abooyaal insha allah okay xamdi aada kuugu mahad celinayaa walaashay waa mahadsan tahay jazakallah khayr maxay ahaytay aada u mahadsan tahay okay jazakallah waxaan rajaynayaa insha allah biinillaa qof kasta oo ra'yigiisa waa la soo dhaweynayaa waana maxay ahaytay hadalkaaga hadal saxa marka insha allah wax walba oo qof walba oo walaala oo gobolka u dhashay oo maxay tahay fikirkiisa aana waa la soo dhaweynayaa marka waa ku soo dhaweynayaa xamdi waa maadsanta walaashay jazakallah khayr aa waxaa jiray maxay ahaytay walaal kaleeto cabdoorseed aawe okay soo dalba alcadaala soo dalba هيا عبد الرسات الو السلام عليكم عبد الرسات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حليمة محمود ديري أوكسلام وكا قاعدة وراكي قاعدة سودو waa dhowahay waxaan ugu horeyn salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan inta imaqal iyo muuqaal taqaan gaar ahaanna waxaan si gaara u salaamayaa bulshooyinta galmudug state dal iyo dibad meel kastay joogaan rag iyo dumarba waan salaamayaa waa ku maqlayaan bacdu salaam bismi illaahi araxmaan araxiim ilaahay baa mahad weyn iyo mahad gaara iska leh haye waan kaaga mahad celinayaa haye walaalkay waxaan qoray qof line kale taa ku soo galay okay marka waxaan kaaga mahad celinayaa walaashay barnaamijkaagu martiqaaday
بسم الله الرحمن الرحيم رهانتي إن الله لنتي عن شيء لا هرتيب على الشيء بس هي مدوقة لكن واحد جرا عن كده حلي ما دام عري كفر هنيجا عن كسو جيدو كفر سومالي قرا مقدشو مركي أي وركي الربين أو كفيرة له هلا وركي أو رجرا كا هذا ولالي المعيشة كهاللي حق يضمر لها وركو ذا ورقر راعي مركا ما دام وركو ذا ورقر راعينا وحروا هنا وحكوك هذا هذا وحتو يسير إلهي ما هاد اسكالي هذا وحقل دانا إلهي دمبيقين هدافو آمي يا الله انت هدو بذيت ما انتي قل مدوك هيركي تاق انت إلهي كسكو رقبا سوو قارسيي dhibaatooyin fara badan iyo dabadaabooyin fara badanna waa laga soo maray oo waa laga soo gudbay halkaas ayadoo ay taagan tahay galmudug maantay oo ay ku timid awood ilaahay iyo dadaal fara badan ay dadaaleen mas'uuliyiin badan oo reer galmudug ah kuwa hore iyo kuwa dambaba iyo kuwa hadda jooga ayaa haddana waxa muuqata dayacad aad mooddo inay salka ku hayaan dadkii deegaanka u dhashay hoggaan sare iyo hoggaan dhexe iyo shacabba in deegaankoodii ay macnaha ay ka jiifteen iyadoo aysan jirin cid uga wakiil ah oo u dhiseysa ama u horumarinaysa dhanka nabadgelyada, dhanka siyaasadda, dhanka wax soo saarka, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka wax qabad intii hadda la soo qabtay in ka badan la rabay in la qabto ayaa waxaa soo ifbaxaysa in dayacaad ay muuqanayso dayacaadaas oo mas-uuliyadeeda ay leeyihiin hoggaanka hadda jira hoggaanka hadda jira markaan leeyahay anigu unuma jeedo in madaxweyne xaaf eed gooniya ma saarayo laakiin hoggaan markaan ka hadlayo hoggaanku waa ballaaran yahay hoggaanku waxaa ka mid a madaxweynaha ka mid a ku-xigeenadiisa ka mid a odayaasha ka mid a culimaadiinka ka mid a ganacsatada ka mid a aqoonyaanka ka mid ah wax allaale iyo wixii hoggaanka hoggaan hoos yimaado dhan ayaa deegaankoodii iyo dadkoodiiba waxaa moodaa inay dayaceen dayacaadaasoo marka ka imaanaysa macnaha in ummadda loo cifiyo ay tahay waana loo baahan yahay in oo wax la dhaliilo dhaliilidda waxbaa lagu toosiyaa waxba laguma dumiyo maadaama aan nahay dad asal kasoo jeeda galmudug state ama koonfur ku dhalo ama central somali kimo waxaa tahay qof reer galmudug ata ummadda soomaaliyeedna waxay xal bideen 4.5 maadaama xal la biday wax noo diidayaa inaad deegaankeena iyo dadkeena u doodnaa ma jirto aayad noo diidaysaa ma jirto sharci noo diidayo madinaya ma jiro doqonnimo macnaha iskaga baqameedna oo kartideeda xaniyeeda waa leenahay waa ka hadli karnaa deegaankuna waa wada dhalanay talada ninka hayay ninka haynba way ka dhexaysaa waxaan leenaha marka hoggaanka sare ee galmudug iyo in allaalay inta maaragtay galmudug madaxa u ah deegaankiinii dadkiinii xeerkii aan la rabnay weli maynaan gaarsiin waxaana noo muuqanaysaa in galmudug maalintii uu maxamed cabdullaah farmaajo xilka qabtay ilaa iyo maanta in galmudug lagu hayo dabandaabyo siyaasadeed shirqoollo siyaasadeed dib u dhac maaragtay bareer ah oo loogu talagalay in la wiiqo marka waxaasoo dhan marka waxay nagu noqdeen wax soo noqnoqonaya wax soo noqnoqdana waxaa iska leh doqontaa iska leh qofka hayga oo ilaahay caqli iyo garashay aqoonsiyey wax qabadkiisu ma soo noqdo doqontuna mar walba way ganuunacdaa oo lagama dhammaado maadaama marka kooxdaan nabar iyo naxdin
siyaasadda ku fashilmeen hoggaanka umada Soomaaliya ku fashilmeen aan wixii loo diibanay ku fashilmeen aan bartilmaameed kulu u yahay yoolkooda koowaad u yahay in galmudug la burburiyo aan haddii ilka waa la cadeeyaa marka waxaa haboon in macnaha hadalka aan la daahdaahin hadalka in la daahdaahin oo aan gambashada la iska daayo oo xalaal maalicada la quutay in aan targetku u noqdo in wax la iska celiyo wax iska celi markaan leeyahay ma aha in dad la laayo ma aha in maar dad la hayo waxaa xaq u leedahay inaad ka hadli karto cidda ku diidana inaad xargaha u jar karto aad dhigi karto war xuquuqda aan leeyahay midkaana galaya ma aha ha marka midda kale waxaa rabaa ummadan reer galmudug ma aha ummad maanta dhibaatadooda maanta bilaabatay maaha ummadda reer galmudug waxaa la dhibaateeyey 1969 ayaa la dhibaateeyey 1969 markii la dhibaateeyeyna ulama jeedo in deegaanadaas ay colaad ka jirtay ee waxaa ula jeedaa siyaasad ahaan 1969 ayaa la colaadiyey dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay macnaha ay ku soo kordhiyeen oo ahaa allah u naxariistay cabdullaahi ciise maxamuud oo asal ahaan kasoo jeeda galmudug waxa loo colaadinaya ma ahayn inuu dembiile yahay waxa loo colaadinaya ma aha inuu hanti qaran soomaaliyeed oo dhacay waxa loo colaadinaya waxay qabiil iyadoo halkaasaa ka duuleyna marka taariikhduna in la xuso waa laga maarmaan maxaa yeelay taariikhdu waxay xal u tahay ummadda hadda soo koraysa iyo kuwa dhalan doona haddii taariikhdaada la duugo noloshaadana waa baaba'day waxaan leeyahay cabdirasheed adoo fahmi karaa yani taariikh ahaan haddaan ku di Soomaaliya hadda 69-kii oo kaleeto kacaankii xilligu dhasha waaye Soomaaliya dhan oo Soomaali jiritaankeedo dhanba waxay ka hadlaan 1960-kii calankii markii la qaatay calankeenna waxaa ka horeysay 10 sano ayaan haysanay xornimadeenna oo aan maxay ahayd gumaystuhu uusan noo ogoleyn in calankeenna banaanka la keeno 1990-kii ayay ahayd markaa xornimada qaadanay laakiin intaa cagta hoosteeda ayuu gumaystuhu na gelinayay oo uusan noo ogoleyn taariikhda Soomaaliya maxay ku diidaa adduunka fiiri waxa dhaca haddii wax xun dhacaan waa la qoraa haddii wax fiican dhacaan waa la qoraa laakiin negatifka inaan ballo ogoleyn taariikh dhan in laga hadlo oo taariikhda hadda laga hadlana ay tahay 91-kii haddii laga hadlana waxaa looga hadlaa si xumaan ah loogama hadlo si Soomaali iskugu imaan karto ama Soomaali xal iskaga gaari karto ama Soomaali ay ku heshiin karto kuma dhacdo waxaa laga soo qaadaa keliya inta xun iyadoo aysan jirinin Soomaali dhan inta la isku keenay ama Soomaali isku imaatay in aysan jirinin gogol ay Soomaali wada fariisatay ay gar ku wada qaadatay ama diyo ku kala qaadatay ama wax ku kala qaadatay ma dhicinin intaan ka ahayn inaan xumaan iyo cay iyo aflagaada aan ahayn maxaa keenay Soomaaliya inaysan taariikhba ka hadlinin hadda kale 1960-kii ayay Soomaali ogoshahay 1 Luulyo bise waxay ka ogoshahay 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada 1 Luulyo oo koonfurta ay qaadatay maxay ahayd xornimada intaas bise taariikh Soomaaliya ka ogoshahay taariikhdii Axmed Guray in laga hadlo ma ogola taariikhdii Sayidka laga hadlo ma ogola taariikhda si xaggaysana ma ogola awowayaasheen iyo asalkeenii meeshaan ka imaanay Soomaali ma ogola in laga hadlo maxay noo dhibtaa runta oo aana u ogoleyn taariikh oo dhanba inaan ka hadalno haddaan Soomaali nahay Halima horta aad iyo aad u maadsan tahay walaashay horta hal taariikh waa qalday in raali ahaada 1969 waxaa ula jeeday 1960 ama 1960-kii 1960-kii ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda leh ilaahayna waa ogyahay qofkii soo gaaray iyo qofkii looga sheekeeyna waa ogyahay kuwa hadda soo korayana haddana dhegeysanayaan anaga sidana loo soo gaarsiiya u gaarsiinayna 1960-kii ummadda Soomaaliyeed waxaa u istaagay
dhalinyaro uma muwaadiniin ah oon qabyaalada aqoonin qabiil ubana u dhashay halgan kale waxay soo bilaabeen 1956 ka shisha waxay ku qaadatay inay xorriyad dhaba ay ka dhaliyaan wadanka ku qaadatay 1960-kii dadkii hogaaminaya hogaankaas waqooyiga soomaaliyana waxaa hogaaminayay ninka la yiraahdo cigaal iyo rago oo hogaaminayay koonfurtan waxaa hogaaminayay cabdullaahi ciise maxamuud allah unaxariisto labada wadanka allah unaxariisto iyo mas-uuliyiin badan oo soomaaliyeed oo qabiil walbale ayaa ku jirtay dadkii noocaas ahaa ee soomaalinimadu ay dhabta ka ahayd run ahaantii sidii ay filayeen looguma miisin aad iyo aad baa loo xaqiray aad iyo aad baa barnaamijkoodii taariikhdoodii loo tirtiray waxaa lasoo maanguuriyey marka taariikho aan ummadda soomaaliyeed dhaxalgal u ahayn oo aan ka xusi karo intii aan soo gaaray 12-kii Oktoobar feystadii ahayd ma ahayn taariikh ummadda soomaaliyeed dhaxalgal u ah waxay ahayd taariikh xisbi maxamed saad barre uu hogaaminaya uu samaystay ma ahayn taariikh guul lagu tilmaami karo ma ahayn taariikh wax soo saar ma ahayn taariikh macnaha masiibo waa taariikh dad gaar ay samaysanayeen iyo xisbi gaar ah iyo in lagu tirtiro halgankii loo soo maray dalkan iyo dadkan soomaaliyeed ee soo mareen waxaan kaloo rabaa inaan xuso marka walaalaheena waqooyiga soomaaliya ee somaliland sidii ay ayagu rabeena looguma hambayn waxaa ula jeedaa ayagoon umul bixin siyaasadooda ayadoo umul bixin ayay soomaali jacayl intay ka qabeen ayay soomaaliya soo aadeen waxaa ka hoos baxday inay yidhaahdaan war soomaaliya u socnaa laakiin soomaaliya maxaa kula heshiinina gurbaan beenaa loo tumay soomaalinimaa loo tumay guuxaa lagu shiday sanaacadaa loo shiday soomaaliya waa israacdaa layidhi way ka hoos baxday hadday nagu socotaa sababteeta waxay noogu socotaa ilaa hadda madax kasta ayadoo qaldan noo imaataa kama tashano mid kaleetoo qaldana qalad ku saxaan ilaa hadda ku jirnaa koonfurta soomaaliya usoo laabo cabdullaahi ciise allah unaxariistay waxaa lagu sameeyey cabdullaahi ciise maxamuud waxaa lagu sameeyey barnaamij la yidhaahda keenta ee kahar keenta ee kahar sax dadkii markaas shirqoolka ka shaqeeyeyna ujeedkoodu wuxuu ahaa inay asaga xaqiraan dadkay usoo mareen oo shirqoolkaas loo soo marayna waxay ahaayeen dadkii uu ka dhashay cabdullahi ciise marka haddii ata qofka bini-aadamka uu ku qayaano waxaa wax ku fahantaa jira waxay suuqa soo gashadeen oo yidhaahdeen cabdullahi ciise maxamuud waa niyo ummadda soomaaliyeed ma hogaamin karo bal maxay u oran waayeen hadduu nin yar yahay sidee ku keenay ama sidee ku suurto gashay inuu xorriyad soomaaliyeed wax ka raadiyo guushiina uu keeno sidee ku suurto gashay waa la dhihi waayo waa xaqiraada ka mid ilaa hadday socoto xaqiraadii ummaddan maanta anigii adigii intana maqlaysa iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo maantana maqlaysana sidaas baa laysku soo xaqiriyey sidaas baa taariikhda loo tirtirayay sidaas baa nin walba guushiisa loo baabi'inayay waxa waxaa samaynayana waxaa waaye dad aan dalka iyo dadka soomaaliyeed aan taariikh kulahayn hadda marka hoos usoo deg galmudug marka waxaa loo daba taaganyahay oo maalin walba xaaladda siyaasadda looga abuuraya waxay tahay in ayadana laga takluso oo la baabiyo la baabiyo oo la yidhaahdo wax galmudug la yahay ma jiraan anigoo marka dadkii badana ku sugaayo waqtigayga ka faa'iideysanayo waxaa leeyahay mas-uuliyiinta reer galmudug madaxweyne ku-xigeen maaragtay xildhibaano dadka deegaanka iskalahow waxa loo dig iyo dam leeyahay oo la rabo in taariikhda laga tirtiro waxna aada sheegan oo aa noqoto gurwada iskaka aa noqoto qofka caamaysan qof liita qofa xisaabtami karin qof meesha laga jira aan garanayn waxa loo dilay aan garanayn waxa lagu haysta aan garanayn
la idinka dhigo ayaa la rabaa sax waana arin dhab ah oo jirta kana soo bilaabatay sanadkii hadda tagay xilligii maxamed abdullahi farmaajo oo xilka qabtay ayaa bilaabatay waana idinku socotaa waxa ugu gudbi kartaana waxa waaye fikirkii lagu dhisay galmudug state ee ahaa wada tashiga walaalnimada deegaanka isku taraasulka wax maqalka in la soo nooleeyo lagana run sheego waxa uu deegaanku iyo dadku yahay dhalashada ma aha in danta guud la baabiyo danta gaarkaana la fuliyo wax qabad ma noqonayso waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo marka waxay tahay labadaa nin ee gelmudug ka dhamaala ee gelmudug ku noqday kasarka ku noqday waa laba nin oo u samaysan inay yihiin aaladda loo adeegsanayo gelmudug baabiinteeda gelmudugna 11 qabiila degta ayagana laba qabiilo ka mid ay yihiin sagaalka qabiilo kale oo gelmudug degta xuquuq ay salaahayn labadaa nin ma yeelan karaan baawar ma yeelan karaan baawar ay yeelan karaan haba yaraate ma jirto baawar waxaa u yeeli karaa dadka deegaanka iskale haddii diidaana baawar ma yeelan karaan waa hadii runta laisku sheegayo waxaa rabnaa annaga inaan runta sheegno xasa cala qeyre iyo farmaajo waxba nooma dhibi karaan haddaan runta isku sheegayno waa sax waa runta maxamed cabdullaahi farmaajo wallaahi oo billaahi oo talla ilaahay iga sarreeya inuusan gelmudug cerbad caaridad u dhibi karin haddaan reer gelmudug dhibaatadaysa wax ka wadin sax xasa cala qeyre sidoo kale kadaalika hadduu raba gelmudug waxaa ka dego laakiin markii la yidhaahdo ha la xisaabtamo gelmudug waxba uma dhibi karaan waa hadii runta laisku sheegayo waa sax waxaa laisku haystaa idii sheegaa marka hadalkii kusoo gabagabinaya war walaalayaalayo maqla waxa laisku haysto waxay tahay qofkii xisaabta wax ka yaqaano xisaabtu waxay leedahay meela ka bilaabato iyo meela ku dhamaato xisaabtu waxay ka bilaabataa marna ebere ka bilaabataa marna ebere maaragtay ay ku dhamaataa waa qofkii xisaab wax ka garanaya lambarka ugu yar ee xisaabe ka bilaabato waa ebere ama wasiire ka bilaabataa iyo wixii ka koreeyo markii dib loo soo celiyana xisaabtu waxay ku dhamaataa zero waxa la doonayo oo loo dig iyo dam leeyahay oo meel walba laydkaga cadaadinayo in dib laydii celiyo oo aad ka soo bilaabaan zero siro maanta gaartana laba qarni hadda kabacdi hataa ma soo kabsan karta waa arrintaas arrinta dhabta oo adii sheegayo waxaa kaloo jira marka waxaa kaloo soo siyaada oo adii sheegaa waxay tahay xisaabta soo kororta waxa waaye oo nimankan dila soomaali jooga ay wataan waxay tahay shan ku dhufo ummadda soomaaliya waxay u taqaanaa 25 xisaabtay soo kordhiyeen waxaa waaye shan ku dhufo 75 waaye shan ku dhufo 75 inaysan noqonayna qof kasta oo damiina iyo qofka waxbartay inta ugu yaqaanaa shan ku dhufo macnaheedu waxaa waaye marka maxamed cabdullaahi farmaajo wixii aan rabin dadkaa qaadaya marka ani xisaabteeda waxaan kusoo gabagabeeyey ee gelmudugow waxaa laydinku qasbaaya shan ku dhufo 75 waaye annaga iyo wixii waxa garanaya waxaan taaganaha shan ku dhufo waa 25 haye ral online kala kaa galaye halo ral online kala la amxaytay waxaa kaa galay wadanka gudihiisa mid ahaa kaa galay ku jiriyaa linka
محمد وحير لينك ومحيط قدك والوجرة وكوكسو علينا والعالكي سوقيا أرالا محيط عدور سيد وضع محيط قد كلا لين كلا عادي أكاتور قد كلا وضع ماذا هذا كوضع؟ أتقف قالي أكو جستا وآذي أدو حكم البضن فايس أحمدين أسوق وطا يعني كاها السرايا مكوري مقرد أولا ليالو إنتي قرنسي إنتي قرنسي إنتي قرنسي طبع قفويني قفير علماء الدين يا عاقل كان عصده يا أخويان دليلو رجي الدمر واحد اللي هاي بالشدة كسر جد قلم دكستي واحد اللي سكوا استوى هواي واجريتان كينا ومن بدينا ونلوش ندم ب يمستقبل كينا واحد اللي سكوا است ما هو كلية إن ما هو كلية إن معناها إن حسابي رأي ماشة تعلق لقالك اللي ذكوها يو سياسات يمدك ميليتري اللي ذكوها يو وامد سلك كوها يا علاد سجرين أه وولي بعديك اللي ذك يجر دريه يا ضلني أه محايا لي مر والبا واحد ضلمن أفكي لا إني معادسي فهذا الكي أنا الكغرة مر والبا واحد ضلمن أفكي إلى إني معادسي هدوس خوفك إن معاه إيسن محالا قدر منها وها استمجرت محالا قادنها وردد كان هي قلم ذوك إلهي وحو إذي سي قل يدد يدد نمو يعقلي يقرشو إينا تيين دد حسار تنكرا إنت أسبع لذي كوها إستا واح كلاو لذي كوها إستا مجرت صح مركا ما أنت متاقنا مركا أردت متاعنا حاف، أردت متاعنا شاكر، أردت متاعنا هلبانو، أردت متاعنا جناسطة، وحلا يسكو يستاهل جريتان كينوا، جريتان كهادي مش على قلين، ده واحد مش وفر يستا، أما هذا سكتة وأكود غنيمة، مرك جعنا يسخبصنا، فكر كينا مدايا، أقونتي مدايا، بقارين مدايا، هو يستاهل، هنا تقول مدوا يستكتي. أن كدفاع عدوك قرن كستة أن عدوك نغرت وضع عدوك سياسة وضع عدوك قيبي وحكم ذكوها عدوك ذكر الدلاية وإن أوي لتان طبن عندوض يكبض وإن أوي لتان حوق وإن أوي لتان نقال وإن أوي لتان وضطشي وإن أوي لتان سمر وإن أوي لتان قوان قال الشك نبقى قوان كنين النقضاء فاعد من ماذا يوذجلك قل مدوك استيد وقاها الله اللي بطولنا لغمات نفسه حلقين كاركيسان نفا كباح دي نقالا كباحي رقبا معرفت قدو قلي رقبا حرسيو قلي رقبا لغدا كان هنا يا رقبا إلا يدل دبتاقين يا واحي لما تلس أمرين نوحاوا مستقبل كعرورتين ينفتين نوا وكسا أدي أنا كوبم هاد علينا يا ولالك يا عبد الرسيد ما شاء الله تبارك الله سيدا شرفت إيو قيمة هلا إن إلهي هكوب ركي عدك عقلي عقلي قاقع إيو قرشد هذا إنت بعلها كود دايو أدي ولالي كهوري كل جنن أدي أنا كوبم هاد علينا يا إن إين الجوب إن شاء الله هدي إلهي رهدو إن وأنا أدبان كوبم هاد علينا جزاكم الله خير إن إسبالا إسبالا أدي أنا أدي كوبم هاد علينا ولا شيء جزاكم الله خير فايس صاد ضرب معانته يا هاي ايزابيلا عبد الرسيد ما مقش عبد الرسيد إيزابيلا ما مغلى إلى أنا كنت جاي رونا ساسا كم مغلى خلا
اوكي اكدك مركز ان شاء الله مقليسا هي فايسا سو قبنا ديره هي ما شاء الله تبارك انا تعودك على وايغا غابتي وها املينايا تدوا وا وا كو داليي ماركا ما شاء الله تبارك الله الهي علمتينا ف انا اني قاعد ابينا هول كل يوم قبطه بس وين سلام يا معانتو ان شاء الله هو شاده كل تقبسو عادي ادم كوغو مهد علينايا إلهي يا محيه تهاكو شرفو مع أنت آدم كوكو مهد علينا يا أيه مع أنت أوكي السلام عليكم ها قديجة بقى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فايز في فيديو جاكو قبل وعيي ما أقارن ما باي ما بيسود البناء مرينا ما أركي كرنين مركو أنت أنكو جسود وين يا ولا شيء معانك جزاكم الله خير. إن كل إذا ما شاء الله فديس البرنامج كوا لسعتي. عادي waxay aan jiritaankeena jecelayna waxa weeyaan aniga laftigeyga salaanteeda u maleeymaya xaq inay ku tahay inaan salaamo badal intaas walaalay anigu horta waxaan qabaa horta Soomaaliya wax la yiraado waa kala socotay illa ma wadanka madax fiican looga helaayo oo madaxweyne looga helaayo anigu waxaan qabaa nin kasta ayays inuu ka taliyo muqdisho waa magaaladeena weeye laakiin sac ninkii lahaa uu seenta ku dhagan yahay adigu ma jeedi kartid waxna uma qaban kartid taasi waa taas waxa ku soo artay galmudug galmudug horta dhowr dhibaatooyin oo badan ba haysata dhibaatada haysata aniga aqligeyga waxaan isticmaalay uu yahay inaan anagu karti lahayn ma ahan inaan dagaalami karin ma ahan inaan ciidan haysan ma ahan meesha ugu weyn oo nala kasoo galay waa ixtiraamka waa sax laba reeg galmudug haday isku timaado ba isku raacaysa wax maxay ahay taaya sax xataa isku ma raaci karaan oo qof kale waxay leeyeen maya maya qofkaas ixtiraamayna si aan ka hadal sugeyna soomaalida sanadkan joogtana ixtiraam sharaf iyo karaamo iyo qisminna kuma laha waxa la yiraahdo askariyeen baa waddanka ka socota Puntland waa state annaga daris nala ah dad Soomaaliyeed degan yihiin waxay Puntland hor marku gaartay kooda ahubka keenay karin kooda aan dhaqaalaha lahayn shicib meel fadhiya ayaa laga dhigo labada gacmood baa loo qabtay mana hadli karo waxna ma soo samayn karo qowsaar buu yahay meeshan waa joogaa annaga marka dhibtan haysata reegal mudu waxay tahay nin aan lacag nagu darsan hub nagu darsan dhaqaale nagu darsan tolkiisa maanta dadka keeni karinin meesha uu ka yimaadena maxay ahayd tahay al-shabaab qaar ka haysato kuwaan al-shabaab ka haysana ee cuqdad halkaas la wada taageen iyo macnaha heer hebel u imaado oo maamul ku darsada aniga waxaan qabaa dadka noocaasa in maxay ahaytaa laga tanasulo maxay tahay ina carabay horta bataatanba in la soo celiyo anigu qalad baan u arkaa ina maxay ahaytaa ninka la yiraahdo hebel casayr isaga laftigiisa in la soo celiyo qalad baan u arkaa nimankaani dowladda federaalka wuxuu dahaa u raasadeen teeda kale dadka aad soo ceshanaysaa ha noqdeen dad kuwaala tilo oo dadkoodii ummadooda wax ka keeni kara ina arabay maanta inta dhaqaaqa dadkiisa xataa shaatiga iyo suumanka iyo kabaan anagu u gadayna asagii baan sidii guri dumay maalin kasta sharaxayna labiseyna ma fahamtay laba askari wadankiisa nooma keeni karo ina gacal casayr baan ku iri jacar iyo bargaan iyo maxay ahaytaayey iyo meesha uu ka soo jeedo al-shabaab baa haysta
asagoo saas oo tahay ciidan noo keeni karin, hub noo keeni karin, dhaqaale noo keeni karin, baamasana cuqdad iyo caabuq iyo jaajuusnimo iyo dadka in laysku diro maxay haytaa meesha loo fadhiya. Deelisku marka dhankeenu ku jiraa, haddaana anagu dad sidii askariyeyn, haddaana anagu isku duubnayn, haddaana anagu dad adag noqonin, waxa weeye weligeen yaalleheen basaasaa noqonina. Hadda heshiiska la heshiisiinayo waad aragtay axmed ducaale geela xaaf ilaahay karaamay iyo cisi iyo sharafa siiyo gacanta markuu taagayo bordelanga wejigsa farxad baa ka muuqata. Munaafaqan xunoo haraha u ego shaatigu ka weyo kabuhu ka weyo suumanka iyo saraawisha ka dhacaysaana gafuurka saa u taaga ayaa cuqdad weeye. Xasan Sheekh Maxamuud warka waddankan uu joogay ninkaani nin edab leh buu ahaa oo dadkiisa dhinac ka raaca. Haddeertaan waxa weeye bicturkiisayba ku sawiran tahayba edab daraduna asaga ma ahana waa nimanka file Soomaaliya Uganda isku ku ilaaliyaan iyo Itoobiyaanka ee fidnadu ka socotaa. Wiilkan madaxa buraasha dalaho qayra la yidhaahdo iyo ninkan koofiyadda xiranahayo oo beenaalahayo farmaajo lagu leeyahay ee tobanka baasaboor lahayo walaashiis iyo xaaskiisa heshiisiinla. Marka anagu waxaan qabaa teeda anagu haddaanan dad adag aanan noqonin wallaahi oo billaahi oo tallaahi meesha stageka aan taaganahay meel ka liidataan istaagayna. Anagu waxaan qabaa nimankaasi intay cadaado ku noqdaan dharka inta laga dhigo in geed quraayana lagu xiraan anagu qabaa, ma fahantay? Shar lagana dhigo dad kala mudan 13 qabiil baa maxay tahay gobolka mudug nala maxaa la yiraahdaa galmudug nala degan 13 qabiil oo galmudug degan oo ciidanka haysata oo dhaqaalaha haysata oo diyaar kula ah ciidan oo diyaar kula ah maxaa tahay sharaf oo diyaar kula ah inay maamulkaagu istaago. Anigu waxaan qabaa nimankaasa kursiga ka mudan ciday rabaan ha noqdeen ama heraabka ha noqdeen ama shiiqaash maxay tahay nimanka la yiraahdo dirta ha noqdeen shiiqal waa heraab ah ama ha noqdeen madhibaanka ama ha noqdeen wallaahi leel ka saaday doonaan ha noqdeen. Aniga bataatanba waxaan qabaa nimankaani kursigan xaqba uma lahanba haddaana anagu askar noqono meesha aan joogno meel ka liidataan joogayna. Soomaaliya dadka ugu dhaqaalaha 4.5 igaraana 4.5 macaanta waxaan ugu qaybsaday raggoodii ayaa madaxda ah waddanka xukuma xaq ma ay u lahaa kursiga ma laha midna way u raasto wasaaraha u raasto nina madaxweynaha inuu u raasto waaye maba nagu lahaanba xaq ka mid ahaan karaan dowladda laakiin xaq kuraasta hadda ay fadhiyaan iyagu xaq uma leh beelaha kale ataa iskale in la wax laga xishooda maan runta ina sheego waaye maya dowladda ka mid bay noqonayaan galmudug state ilaahay baa dhulkii ku beeray dadkii waa dadkeenii ma fahmin taas anagu waa qabaa laakiin kuraasta kale markay maamul noqoto waxba kuma laha maamulka galmudug waxaana waa 4.5 qayra madaxduub iyo farmaajo xaqooda ha u raasteen. Dadka kale oo aan dowladda madaxda ka ahayn ee reer galmuduga ee qabiil kastale anugu waxaan qabaa kuraastaas ay nimankaasi ku fadhigeen iyaga iskale annagaa kuusoo hartay war annagu cadow badan baan leenahay cadowga aan leenahay ma shisheeyo mid daaqil mid dibad baan leenahay waa inaan noqono dad isku tiirsan waa inaan noqono dad wax kala maqla madaxda annaga dadka noo taliya oo madaxda noo ayaana niman adag waa inay noqdaan. Qofkan adkeyn anigu waxaan aaminsanahay ma ka bixi karo maxay haytaa galmudug isteed galmudug isteed qodxaya la ciyaari ma taalo ma fahantay because Soomaaliya oo dhan baa isha kugu soo haysa reasonka lagugu hayaana waxay tahay jiritaankaaga laga xun yahay. Soomaali ninka jira ma jecla, ninka dhaqaalaha lama jecla, ninka dignitiga lama jecla, ninka dadahanimada iyo sharafta leh oo wax qabsanaya ma jecla. Il fuquraa saas lagugu soo wada eegaya facebook baad ka garan kartaa midaha raadan oon maamula lahayn oo waxba lahayn haddii maanta dowladaha ummadda ilaahay oo dhan lasoo tiriya laga yaabo maanta inay wasiir kaliya haysato ayaa ku caynaysa oo isir iyo fasar ku caynaysa maxaa keenay jiritaankeeniyo quwalitigeena laga xun yahay. Marka anagu dad isku duuban inaan noqono weeye nimankan jaajuusinta oo duusamaraab iyo isku diraaya maxay ay tahay iyo cadaadana kama yeelayno duusamaraab iyo cadaado dad isku sinjiyaha degan ninkii ay dhibaysaa duusamaraab iyo cadaado maxay ahay tahay ay farxaddiisu dhibaysaa aniga banaanka hala dhigaan taaganahay cadaado waa aabbihii maxay tahay galmudug waa hooyadii galmudug cadaado hala tagaan taaganahay waxaan ku saartay madaxweynaha axmed ducaale geela xaaf. Axmed ducaale geela xaaf waa mideeyo weye laakiin anagu adeygan aday ka badan baan ka rabnaa adeygan aan aday ka badan baan ka rabnaa ma aha nin inuu markasta nabadoon noqdo
markasta inuu samra ma ahanin markasta maxay tahay inuu yiraahdo maartu waa hagaag dadta waa ogahay caqabado badan ba ku taagan oo anaga dhexdeena leh waxa ku saartay shaakir shaakir anagu kuma rabno inuu dhul samraab uu iska dhex fadhiyo shaakir waxa weeye waa madaxweyne ku xigeen weeye hagaahiisa waa inuu ku tago maxay tahay cadaado waa inuu gaalkacyo tago waa inuu hobiyo tago waa inuu xarar dheero tago waa inuu maxay tahay masagaweyn tago waa inuu inta galmudug ay ka tirsan tahay oo dhan maxay raasas cagta loo soo mariyo ma aha hal meel kadib dadkii in la mideeyo dadkeena caqliga aan lahayn oo waxyaalaha localka dhexdooda isku haysto hadday maamul noqoto iyo hadday magaalooyin noqotana waa inaan isku tanasulna hadda anugu magaalada gaalkacyaan ku dhashay ma fahamtay ayaana kasoo jeedaa maantay gaalkacya cadaada intii la martay yacni horumar ay martay la marsiiyey ma ayna marinin gaalkacyo saasoo ay tahay anugu kursi madaxtinimo waxaan ahayn ma haysano madaxtinimona waaba dhib socdaba saasoo ay tahay aniga waxaan rabaa cadaada inay qurxoonaato duuso maraab inay qurxoonaato maxay haytaa guriceel inay qurxoonaato yacni hobi inay qurxoonaato marka inaan anagu dad isku samra aan noqono midnimadeena ka dadaalno waxyaalaha hoose oo jifojifada oo qolqolooca oo magaalo magaalo kale ka caroonaysa waa inaan joojino dadkeena waa in dal iyo dibadba la wacdi geliyo teeda labaad caruurihiina calankiina galmudug bara idinku meelaha saarta calankan baas oo habaarka qaba oo soomaaliya oo ilaa cabdullaahi ciise aan dhabarka kusoo sidanay oo ilaa caydiid garaan dhabarka kusoo sidanay ilaa cabdiqaasin dhabarka kusoo sidanay bataatanba calanka soomaaliya ka samra because anagu waxa weye soomaaliya abaay anagu waardiyaan u nahay anagu dagaal baan ku jirnaa waxaan dagaal ugu jirnaa shisheeyaha waxaan dagaal ugu jirnaa ninkastoo cadowga dhibahaya waxaan dagaal ugu jirnaa ninkii ninka xaq daran inaan xataa anagu aan u helino aye teeda labaad anagu dad xishoodana war soomaali xishood ma rabto waa inaan sida kawaanleyda dagaalka kawaanleyda waa inaan barano dadka kawaanka ee ariga qala ama looda qabalo nuucay rabaanba ha noqdeene kawaanleyda hadday kula dirirto hal xumaan bay kugu wada raacaysaa ma kala harto marka shaqo kawaanley inaan barano waayo inaan sharaftan iyo yes ha karaamadan iyo sharaftan iyo inaan dadka xeerino iyo orodaayi orodaga laakiin ma waxaas aan la soo meel la soo istaagi karnaa inaad dhahno waa la isqabshaxsanaa iyo naasaa la iska uleynaa walo ciyaadu billaahi maya af soomaaligaas anugu lama imaan karo waxaas waa ceeb waa wax maanta lama soo istaagi waxaas aan kawaan u aqaano maya shaqa kawaanleyda shaqa kawaanleydu midna waa mid af soomaaligu qalday yahay oo afku ka arradan yahay qofkaa wax qabshanaya soomaali nin ka arradan wey anagu af soomaaliga dad ka arradan minhi kawaanleyda waa inaan barano jiritaanka israacitaanka qalad iyo saxba reegal mudugana isku raacaan waay qalad iyo saxba inay isku raacaan tafaraaruqan in la joojiyo xishoodkan ree hebel baa wax la siinaya war dadka deegaankii nala degan ayaan maanta haddii la yirahda xataa xaflad baa la samaynayaa ayaad guryahooda ugu tegaysaa laada imaada lacagay kugu darsadaan iska daayay in carabeye baa landa yimid ilaahay kheyr badan ha siiyo isabella gabdhihii waxa weeya ku jiray waddankan kasoo dhoweeyey waxay tahay xafladahan dhigay galmudug maxay tahay usoo usoo maxay tahay jiritaankeeda dadkii mas-uulka ka ahaa bay kamid tahay dadkii aasaasa bay kamid tahay oo dhiigga lahaa sharaf haa sharaf iyo karaamihii cisibi aniga agtayda ka mudan tahay in carabe halkaanaa la keenay reetolkiis aniga hameenkii waa tiriyay saddex qof baa joogtay meesha hadda way fadhiyaan way isku jeedaan markaas anagu maxaan ku jirnaa dadka ha ka qurxoonaado kursi dheer ha la saaro intaa sheegtay baa meesha joogay reer galmudugaa kaxayta dadkii sharfana reer galmudug oo dhan ma ahayne waa la yaqaanaa dadkay ahaayeen saddex iyo afar baa maanta jufadiisa ka joogta oo saddex iyo afartaba laga yaaba qafaal inay ku yimaadaan oo banaankaas taagan oo saa ku daawanaysaa umalaysata inaysan maamulkaba ka tirsaneen marka anugu waxaan qabaa reer galmudugow isku duubnaashaheenu waa muhiim waxyaalaha yararkaa dhexdeena aan ka fakeraynana aan iskugu samirno madaxdeennanu madax adag ha noqoto annaguna dad isku duuban aan noqono soomaalidan aad waa daryaha ka tihiin oo aad leedahay muqdisho maasaan samayso muqdisho hadday dhimanaysa iyo hadday noolaanaysaba dad baa degan ma fahamtay ayagaa u daynaynaa maamulkooda hadday keensadaanna walaalo jira hadday keensan waayaana dee maba keensanba marka walaalyaalo jiritaankeena ha laga hadlo annagu aan isku duubnaano calankaas galmudug baana idinku ogahay inaad meel kasta saarataan caruurtiinana aad bartaan
madaxdeena kala dardaarana madax adag inay noqoto wal soul charis nimada waagan soul charis ka dhayn dadku umadu waxa way waa naga baqi jireen waa damba inta reer magaal noqonay oo jilicnay oo niri walaaltinimo wax ku raadi oo qabow qabowgii baa la sharaystaba naag maalin maxay tahay tabdan meesha way ku jirtay kulay basaan uma la way dhageysan shaashiya ayaa maalin waxay tir kulay waa dad Soomaali waxay maqashay waxba la qaatay waxay maqashay gabadhii waxba la qaatay dadkii oo dhan oo leh dadkii oo dhan oo waxay aragtay oranaysaa habar gidir baa dhacday habar gidir baa dhacday ayadii ku darsatay markaa waxay tiri anigana wallahi waa lay dhacay gurigaas iga maqan maanta dambaan sheekaysan waxaan wallahi Soomaali maxaa ka jirtaani wallahi Soomaali waxa ka aan jiri ma jirto waxaa waa sambuusan dab jiray xalwadan dab jiray waxaan ku jiraa anigaan kula hadlayaa sambuuska sambuuskiisa kale in shaahaysan karin jiro biibta la gurina kaba dhisi karee xageedka keenta guriga intaa leego fooqa sheekada ku darsan lay iga ahayd kulahaa waa saas oo ku darsan waa dadka dhanba waay waxa waa cid marka beeray leedahay cid kasta guri ay leedahay cid kasta waxay leedahay maxay heetay shan iyo lix aseenday leedahay cid kasta waxay leedahay labaatan dabaq ay leedahay cid kasta ha konton baabuur ay leedahay cid kasta maxayta shan boqolo bishkileti ay lahayd gidin habar gidir ha dhacday xoolihii dowladda meelihii dowlad meelihii dowladdu iska lahaydba oo dowladda xoolaha dad weynihii dowladdi meesha iska lahayd dad shicibaha waxay taagan yihiin annaga iska lahayn oo waxaa naga qaatay habar gidir baa naga qaatay marka waxyaalahaasoowaxyar hadalka daanka dhexgal adeegra uko hadda waa isla naqaanaa meesha ay ku taalo uka yaa degan hadda uka yaa haysta minishibi ayaa haysta ubixiwallaahi abaaye aniga ben meel makuu sheegahayo taas raalla iga ahaanaysa anugu kor baa waxay u weydiin saxamar dhan xabad kama ogi laakiin waxaan ku ogaynaa beeray uko hadda dad baa haysta oo dowladda dadka faamilkooda haysta waxaynu kuleeyihiin abar gidir baa waxaysata minishibi xafiiskeedii dad baa haysta dowladda dadka ugu sarreeya dadkooda waaye haddana waa kaas asaasa aflagaadi iyo cay meelaha loola taagan yahay maya horta cayda qof la gaari waayey ayaa maxaa la yiraa lacaaya habar gidir anagu inaan nahay dad jira inaan nahay meel kasto aa facebook ka tagta cayadeena ku qoran qabiilada qaarkoodna waa caajiseen oo hal mar maana lasoo hadal qaada ayay taagan yihiin oo waa lasoo hadal qaadi laayahay marka waa guul annaga in waxale lagu xantaayaa lagu xasuustaa baa ka horeysa haa marka annaga yacni dad jira inaan nahay oo dadka aan ka sarreyno waxaa ka dareemi kartaa nin la caayay waa nin la quuri waayo wey cayaduna sideeda banaanba waa celiyo cayadu waxa weeye nin aan xoogsan karin ayaa maxay ahayd taaye oo wax iska celin karin oo dad noqon karin oo quality lahayn baa caytaba annagu arrinkeenu cay waa ka gudubtay soomaali waa istaqaanaa dadka maanta gabgablaho facebook aa ku arkaya waa qabshaxsaa waxaan dilayaa dhahaya haddaad wax qabshaxsan kartiin oo dili kartiin 24 hours sidii riyihii gaalkacya aan ku lahaa meel laguguma soo xarayn lahayn taariikhdaani waa wax qoran wey cid bilaaadanana ma bedeli karto ninkii ugaanda iskusoo gambanahaya iyo ninkii dowladaha shisheeye lacagka keensanaya istiqyaarkiisa asaga soomaali waa istaqaarnaa waan horeynu isku taqiinay haddii la doonana hadda iyo kow baa laysbaranayaa marka inaadeere shucuurteeda aad iyo aad bay u kacsan tahay wax kalena kuma kacsana midnimada galmudug baan anigu rabaa xoogga in la saaro dadkeena sidii loo mideyn lahaa sidii dekadaheena loo furi lahaa nimanka lacagleyda ee businesska maanka ah iyo gabdhaha dhaqaalaha haysta intuba anigu waxaan aaminsanahay in xataa dhaqaalahooda la geliyo galmudug baan aaminsanahay madaxdeennana la garab istaago war waxay maskiin layihiin annagii baan garab taagnayn xataa madaxdeenna hala garab istaago hala garab istaago hala garab istaago hala garab istaago waana idin salaamaya walaashay macan aad iyo aad baan u mahadsan aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa faa'iso maxay tahay baay macaanta aad iyo aad walaal qaali oo sharaf badanaa tahay maxay ahaytay sida aad gobolka iyo dadkeena ugu heliday waan kaaga mahadcelinayaa maxay ahaytay caqligaaga iyo aqoontaada iyo kartidaadana ilaahay subxaana watacaala ha kuu daysto maxay ahaytay marka aad iyo aad ayaan maxay ahaytay kugu mahadcelinayaa waana isla joognaa walaashay salaam calaykum walaalay iga programka waa dheeraaday maxay ahaytay aaba alcadaala ayaa maxay ahaytay ma baxay alcadaala ma baxday ma joogaa ma ku arko
هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد رالي أها وقد كأيا بدناي ماركا ومحي هيتين ويل كليتا أو محي هيتا بالك إيشا وصبك كهدلا يا كجري أو عن ودن كدقنين ماركا عديقا قد كسارو كحوق بدناي أساق أنا هذا الكو السعودي ماركا ولي برغرام كي أكود حجرنا أحمد وراك قدر ياي براك قدر ياي أو أكو الدنيا بس وايف كاف وايف كاف فدر تليفون كيغو وكاسو كابكرام هي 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 wax kala ma ku siin wax kala ma ku dareysid kusaado iyo programka oo ku soo noqonaya ayaa maxay ahayd gabadhi kale ee soo galeen iyo rag kale ah ee hadda dadka la soo qabanay hadda إن شاء الله ويا أحمد وكومد علينا يا جزاكم الله خير سيد الشرفت يا قيمة هلا وبرنامج كعوجة قيم قاضي أدي آدم كوم هاد علينا يا يحب وقال كعات هاي أنت أسبوع كعوم هاد علينا يا والله أدي آدم هستين كل جين آدم هستين لكن وعربا في الغدرة الله ربنا هذا الك هذا الك الله ربنا يفي الغدرة كليهم بالربا وهو ينطق فعل بأبهين ومبعنا كلية هذا الكلية قفل وهم مقطع حماته قفل بأنك وهم مقطع لكن فعل كي بها اللي أبهية فعل كي ذاتك انت قلبت على شيء وقال يطول تكسو عروري وانت سين من ريسان حتى سين من ريسان أنه واحد دام فعل تخبط بالنه وهو ينوى وعونا كسين اللغة موغنة ومغلية مقالة بركة ان أدبه وما العلي هذو برقام كراسي وضو هذا يوصل نغو كرتان انت هودة شوكتان يوصل نغو أبي كلامي فصح إن شاء الله. إن شاء الله ويا أحمد أنت مهمة دي هذا كي وأشيك تي جزاكم الله خير. أنا يا ورانك عليا ورانك وكذا نهاد علينا يا مرك جزاكم الله خير وأنا اسمي جورنا. أيه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرسول ما أركه إن سمحيه تجبده إن بالك أنيس صادل بده ما أركه ولا شيء إصاد صادل ومرك صادل بتنكو أرك كرا أما أم فرند كل النقد recording has been started. هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أركو العدالة نواب حاوم علينا يا عبد الرسول ما أركو قبضة
qofkii raba inaan soo qabto has walaalayaal programkii waa maqlayseen walaalaha badan oo ka qayb qaadanayay maxay ahaytay qof walbaba fikirkiisa waa dhegaysateen walaalihii hore maxay ahaytay sida wanaagsan ama sharta uga qayb qaateen waxaana hadalka lagu soo wada gabagabeeyey inuusan maxay ahaytay aysan tari waxba taraynin hadal keliya ee la hadlo ee loo baahan yahay ficil oo loo baahan yahay waxqabad in wax la qabto in maxay ahaytay la isku tanaasulo in maxay ahaytay galmudug state dadka iska lahay inay isku tanaasulaan in ay madaxda garab istaagaan in ay noqdaan dad walaalo ah oo wax wada qabsada meelna uga soo wada jeesta dadka cadowgooda ah ganacsatada culimaudiinka dhallinyarada horumarka gobolka in laga shaqeeyo in wax fiican la qabto in la iska ilaaliyo maxay ahaytay qof kasta oo diidan jiritaanka galmudug galmudug laba nin keliya ma qasi karto waxaa maxay ahaytay waxaan dhihi karaa waxa qasi kara mar walba xasan cali kayre wuxuu yidhaahdaa asaga oo ku jeeda yacni dad ku jeeda 7-8 sano waa markii ugu horreyday waxaan la qabtay 7-8 sano maxay ahaytay waa markii ugu horreyday waxaan la sameeyey 7-8 sano waa markii ugu horreyday waxaan dhihi karnaa 7-8 sano waa markii ugu horreyday ee 2000 oo qof la dilo hokashiimo lagu dhiftay soomaaliya 8-8 sano waa markii ugu horreyday ee 300 oo ciidamada dowladda ah lagu hogaamiyey ciidamo maxay ahaytay dowladda shisheeye lagu hogaamiyey oo ay laayaan maxay ahaytay waxaan dhihi karnaa 8-8 sano waa markii ugu horreyday maxay ahaytay hooyo dhalaysa ay laamiga hooyo soomaaliyeed oo maxay ahaytay oo uur leh oo doonaysa dhakhtar ay laamiga ku dhasho 8-8 sano waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horreysay ee dadka la caburiyo 8-8 sano waa markii ugu horreyday maxay ahaytay dowladdii xiratay jidadka ee meel la maro la waayey ee guri hadduu dumo oo maanta gubto dabdamis aan loo helaynin dhakhtar haddii maxay ahaytay maanta ay gabar foone qabato aysan helaynin xitaa bajaajkii 3 lugood lahaa meel uu maraayo 8-8 sano waa markii ugu horreyday maxay ahaytay ay ka mid noqdaan xabashiyu ay ka mid noqoto darawalada ka shaqeeya magaalada muqdisho sida bajaajlayaasha iyo basaska ay ka mid noqdeen especially bajaajlayaasha ay u badan yihiin ayaga oo wada saraakiil ah oo wada basaasiin u shaqeeyeen 8-8 sano waa markii ugu horreyday maxay ahaytay baarlamaanka soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya uu noqdo nin xabashiya waa markii ugu horreyday waa markii ugu horreyday ee dalka soomaaliya uu nin xabashiyu noqdo uu ka noqdo maxkamadda sare uu nin xabashiyu noqdo waa markii ugu horreyday 8-8 sano dowladihii soo horreeyay loogu la yidhaahdo maxay ahaytay nimanka ay dowladdu tiraahdo waa la dagaalamaynaa oo waa argagixiso ay fariistaan soomaali balas iyagoo maxay ahaytay waxay doonaan ka sameeya iyagoo maxay ahaytay siday doonaan dadka u laaya iyagoo maxay ahaytay qawda maqashiyo maxay ahaytay waxanaha u qaban shacabka soomaaliyeed la yiraahdo waa markii ugu horreyda oo maxay ahaytay waxaas ay dhacaan waxa weeye 8-8 sano iyadoo maxay ahaytay dad gooniya ama farta lagu fiiqayo la yiraahdo waxaana waxay dhaceen ama sidaan loo sameeyo waa 8-8 sano markii ugu horreyday haddaba waxa weeye haddii aan maxay ahaytay hadalkayga gadaal ugu noqdo haddii dowlad iyo dad shacabana dowlad ayaa quwad leh oo xoog leh dowlad military leh oo booliis leh oo wax walba leh in dad lagu maxaafsado masaakiina ama maxay ahaytay dad been laga sheego especially ay yihiin dadkii dalkan usoo halgabay dhiigga usoo shubay usoo maxay ahaytay wax walba usoo qabtay been iyo propaganda laga sameeyo oo waxaan maxay ahaytay aan soconayno maalin walba la yiraahdo 8-8 sano waa markii ugu horreyday 8-8 sanona waa markii maxayta waxaanu dhacaan 8-8 sano waa markii ugu horreyday koox maxaysata ah oo aan dal iyo dad iyo diin midna una xaynin iyadoo dhallinyaradii soomaaliyeed dhallinyaradii maxayta magaalada muqdisho ee dalka maxayta dalkooda ay shaqo la-aan yihiin ay dhibaato badani ay haysato 8-8 sano waa markii ugu horreyday ee maxaysato laga shaqaalaysiiyo facebooka
loona soo diro sidii qabiilada iyo dadka u caayaan ee dadka u jaaifeeyaan hooyooyinka iyo waalidiintana u caayaan. Waa markii ugu horreyday oo 28 sano lagu sameeyo oo dad aan haba yaraatee xataa aan la soo barinin midkooda ugu roonbaa wuxuu soo bartaa u maleynayaa dugsi hoose dhexe ka soo baxay ama aanba baraninba sida maxay ahatay akhlaaqda iyo aadaabta iyo wax walbaba diinna ka qaawan, dhaqanna ka qaawan, cid walbana ka qaawan. Marka shacabka reer Galmudug aniga oo la hadlay Samuud iyo Caad waxaan u maleynayaa inaysan idiin tali karin haddaadnaan adinku doonayna ama aad waxeerin haddii wax walba lagu xeeriyo naga daaya yaqay dhib baa imaanaya. Reer Hebel baa xanaaqaya, reer Hebel baa sidaan dhahaya. Waxaana la leeyahay gurigoodiiyaa la joogaya dadka ku gumaysteen gurigoodii adoo hadda adoo gurigaagii la joogo maxay ahaytay maxaa kuu mara miyaa kuu dhaqan adigoon cadaalad darro samaynaynin cidnana aan ku joorfalaynin cidnana aan dhibaato u geysanaynin iyo masta in maxaa kuu diidaya inaad dadkaaga iyo dalkaaga intaba aad u tashato iskuulladaadii aad dhisato Puntland lagama daba hadli karo, Jubbaland lagama daba hadli karo. Jubbaland waxay soo celisay ninkii dhamaa ee la yiri askariyaa tahay oo waddanka ayaad saldana u sida Puntland uu tagay sida dowlad kaleeto Iran oo nin Mareykan celisay ayaa la soo celiyay. Haddaba maxaa kuu diiday adiga in aad adigu isqabato ood iswaaniso oo aad wax qabsato? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday danahaaga inaad qabsato? Maxaa kuu diiday jidadkaaga inaad dhisato? Maxaa kuu diiday inaad maxaytay iskuulladaada furato? Dhul baaxad weyn ayuu Ilaahay ku siiyey. Marka dhulka baaxadda weyn la oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu munasaa. Walaaka asalaamu calaykum. Walaaka Cabdirasheed maxaytay programkee ku dhex jiraa ma ku soo noqotay wax miyaa dhiileed? Insha allah waa gabagabaynaya. Maxaa ku darsaneed? Wax dhibanaa anizam ma arki karo. Waa maxay ahaytay waan waayey alcadaalana wuu iska baxay. Marka insha allahu haduu ilaah yiraahdo ma aan arki karinin maxay ahaytay walaasha soo codsatay haddii ay maxay ahaytay wax kalta waxaan ka samayn karaa inaan maxay ahaytay messengerka kasoo qabto. Messengerkan kasoo qabanayaa videogeeda waan waaye iisoo ma ay fadhisaa maxay ahaytay anisa iisoo qor haddaad iisoo qorto maxay ahaytay qoraal aan kugu arki karo ama maxay ahaytay friendship baa kuu dirsana kulay ma ila aha waxaan kasoo qaban karaa ha may waa geli kartaa Cabdirasheed galgal. Aniga waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo oo barnaamijkayga uga bixi doonaa oon la qaybsan doonaa walaalahayga reer Galmudug qof weyne qof feerba mas-uul iyo maxaa u qoran gabadha adoo iga raaliya Anisa Aadan oo qoran waxaa u saaray masuulka oo ha Anisa hadda fahmi ha Anisa Aadan waatana ha iyadu ha haye ha ku soco marka waxaarabaa inaan walaalahayga aan la qaybsado talooyinkii iyo gubaagooyinkii qiimaha lahaa ay soo jeediyeen iyo sida ay uga ror sheegeen xaaladda dhabta ah ee jirta iyo sida loogu baahan yahay in looga gudbo haddee tahay dulqaad haddee tahay wadatashi haddee tahay dhiirigelin haddee tahay garab istaag marka waxaan rabaa marka inaan intaas wax sii raaciyo haddii ilaahay qadaro ilaahayna xaqiga waafajiyo marka walaalayaal way ka maqan taha qadka qof weyne qof yarba waxaan leeyahay Galmudug waxaa ka saaran mas-uuliyad baa idin ka saaran qof walibana mas-uuliyaddaas inuu kasoo baxo ayaa lagama maarmaan ah
een rag iyo dumarba een gaar ahaan dad mas'uuliyiinta ah een nin rag ah iyo marwaba een waxaan leeyahay mas'uuliyaddaas een aan wax ka qabantaabino wax ka toosino een Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo meel godan bay isugu yimaadaan ha ku socoha cabdoorseed ha waan kugu soo qaban waayey maan ku arkinin maxay haytayeen cabdoorseed ku soco maxay tahay marka insha allah meesha aad iigu jir walaashay oo ku soo dhaweynayaa ha marka soomaalidu waxay tiraahdaa biyo meel godan bay isugu yimaadaan mar haddii deegaankii iyo dadkiiba isleeyihiin oo ilaahayba iswaafajiyey waxaa laga maarmaana marka in ayagu ay deegaankooda iyo maamulkooda ay sare u qaadaan ayagoo ku xisaabtamaya ogna in ay jiraan dad aan ogoleyn midnimada iyo wadajirka iyo iskutashiga galmudug state inay wax noqoto kasoo horjeeda kana tirsan hoggaanka sare ee dowladda federaalka hadduu yahay maxamed cabdullaah farmaajo iyo hadduu yahay xasan cali qeyre aysan marnaba raali ka ahayn in galmudug ay lugaheeda ku istaagto laakiin anigu waxaan qabaa shaqsiyadeeda galmudug lugaheeda waa ku taagan tahay hadday kuftana waxaa kufiyey dadkeeda kufiyey hadday socotana dadkeeda tabantaabiyey oo energiga ku shubay maanaga waa ku dhacaa umalayna galmudug maanta way taagan tahay hadday dhaqaaqdana waxaa dhaqaajiyey dadkeeda dhaqaajiyey haddii dhaqaaqa weysana galmudug waxaa lagaha qabtay dadkeeda lagaha qabtay marka pointigaana rabay inaa baar waxay tahay midaas ama yoolkayga wuxuu yahay midaas waxaan rabaa marka inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeyo fawdada hadda lagu haayo galmudug state waxay salka ku haysaa dhusumareed iyo cadaado dhusumareed iyo cadaado waa galmudug meel ay ku kala tagayaan ma jirto hadday dhalasho tahay iyo hadday deegaan tahay in loo kala turjumo oo loo kala dab qaadaana waa xaaraan wataatanba waa xaaraan waxayna sumcad darro ku tahay dadka iyo deegaanka ayay ku tahay waxay kaloo mucjiso ku tahay dadka kaloo deegaanka nala wadaagana ay ka mid yihiin beelweynta abgaal beelweynta sheekaal beelweynta dareed iyo beelweynta gabooye waxay ku tahay mucjisay ku tahay dadkii la rabay inay wax toosiyaan inay ayaga wax duminayaan marka mas-uuliyadda dhabta ah waxaan dusha u saarayaa hoggaanka sare ee galmudug iyo odayaal dhaqameedka galmudug gaar ahaan labada magaalo cadaado iyo dhusmareeb waxaan leeyahay walaalayaal haddaad runta la sheega beento waxma tarayso waa laga maarmaan inaad ku tanaasushaan waa laga maarmaan inaad wixii lasoo maray aad dib u xasuustaan waa laga maarmaan inaad waxayda hortaagan aa indhiina ku aragtaan waa laga maarmaan inaad cadowgiina adigku lugahaas ku qabanina maxaa yeelay haddii dhusmareeb dullaan lagu yahay cadaado dhisnaa mayso haddii cadaado dullaan lagu yahay dhusmareeb dhisnaa mayso marka waxaa la yihi ood qaadis iyo jiidis waa isku gurgeyn waxa loo dig iyo dam leeyahay ee loo socdo ee la rabo in macnaha faysha lagu dhego waa jiritaankiina jiritaankiina marka wuxuu ku socon karo waxaa waaye inaad isku tanaasushaan inaad wax isku dhaqnataan in aad gacmaha isqabsataan gacmihiina markay is haystaan cadowgu meelooda kasoo gala male laakiin haddii aad ku isdaysaan oo nimba ninkale uu ku fiirsado sheekadu waxay noqon doontaa saddexdii dibi oo libaaxo midba mar macnaha u feyntay noqon doontaa marka labadaa dhagarqabe galmudug maarata dullaanka ku ah maalintii maxamed cabdullaah farmaajo uu madaxweynaha noqday ilaa ay maantay galmudug inay fawdo ku sameeyaan maahane aan u ogolay inay hore u socoto labadaa nin go-aan ka qaatay go-aankiinina ha noqdo mid aad ayiini mustaqbalkiini deegaankiini dadkiina ugu danaynaysaan
een haddii aan wax qaldayna ilaahay baan qaldamin een ilaahay maartin dambigeena hadaafo haddii wax toosiina een ilaahay hagaajisiyo inta wax toosiina sidoo kale een abaayna barnaamijka si wada insha Allah insha Allah adiga igu jir line kaaga insha Allah hadii ilaahay yiraado een maxay tahay jazaakum Allah khayran kulay walaalkay een Allah yahbadaka Allah een wanaagaaga iyo sida dadkaaga ugu damqatay iyo sida maxay tahay programka igala qaab qaadatay aad baan kuugu mahadcelinayaa aniga raali ahaa 100% walaashay waa ku soo dhaweynaya een maxay tahay gabadha aad iyo aad u qiimeeya ayaa tahay run ahaantii oo aan programnadeeda la socdo marka adigana dadaalkaaga aad wadid waan kuugu mahadcelinayaa een marka waxaan ku leeyahay waa ka sa walaashay soo dhawow adigana ana xaliima walaal aad iyo aad badu mahadsan tahay aad baan ku salaamayaa adigana sidoo kale kaliya inta aniga dhigaysanaysa maxaa barnaamijkaaga aad baan ku salaamayaa haddii aan ku socdo arrinta aad xadhamaanta aad ka hadlaysaan runtii waa arrin muhiima waa arrin u baahnayd in laga hadlo in laga guntado oo dadku ay isku duubnaadaan waynu ognahay meel kasta oo maxaa lahaa ii sheeg hadda soomaaliya arrimaheedu halkay ay taagan yihiin way ognahay wax dee qofna ka yimbidadeen maaha laakiin waxa weeye dhibaato kasta adduunka way ka dhacdaa wax kastana sida keliya ee lagu heli karo inay wax wanaagsan kasoo baxaan waxa weeye dad baa u hawshooda dad baa dhexda u xidha dad baa u midooba maanta idinka kale idinka baahan yahay waxa weeyaan in aad midoodaan idinku inaan idinka laydinkala sheekaynin inaan idinka laysku kinjabinin anagu waxaan qabaa haddii aan idinka laysku kinjabin ama idinka maaragta aad baysantihiin inaan waxba idin yeeli karin laakiin inta idinka laydinkala jeedinayo inba maaragtay koox gaara lala safayo waxa weyaan dhabarjo bayda ku noqonaysaa marka walaalo horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan hal arrin aan ka dhawaajiyo haddaynu inagu soomaali nahay meel kastaba aynu kasoo jeednay waxa weeye soomaali way islaysay wayna kala tagtay haddaba sidii laysu diray sidii loo kala tegay walaalo qof kastaba ama qolo kastaba meel gaara ayay oodatay oo hagaajisatay waxaan u malaynayaa aniga oo aan magac afkayga ka ilaalinaya reer bay soomaalida ugu qabyaalad yar ama soomaalida dhex kasta dhex galay reerkaasna waa reerka aan ka hadlayo waa isla garanaynaa waa arrin wanaagsan oo waa gubanimo ayay ka mid tahay marka maxaa lahay aad noqoto qof cid kasta raaca laakiin cid kasta naftigiisu wuxuu keenaa cadaawad badan in cid kasta kaa faa'iidaysato cid kasta ay ku dhex gasho marka anigu waxaan soo jeedinayaa in reerkaas uu israaco dantiisa uu garto maanta soomaaliya waxay gacanta u gashay nin runtii marka aad dhinac kasta ka eegto ilaa iyo maalinta uu qabsaday wax aan hagardaamo iyo shicibkii soomaaliyeed oo la laynayo qaar ama soon jiidho qaar guryahoodii loogu dhaco qaar kuwii hadla ee maxaada juuq yidhaaho afka la jebiyo caruurtii oo dharka laga saarayo oo maxaada la qaawinayo macnihii dhinac kasto aan ka eego xaqiiqiyan anigu ma arko ilaa iyo hadda ninkaas leyi waa madaxweyne wuxuu waddanka kusoo kordhiyaan hagardaamo ahayn iyo dhiiggii maatadii la xalaashaday maalin kasta xamar qaraxa qaraxa ilaahay xamar kumuu maxaa dhahay kumuu manaysan xamar waxay u baahan tahay inay degto waxay u baahan tahay in maxaa dhahay dadka ku nool ee masaakiinta ee soomaalida ah ee dan yarta ay halkaa iska socota habeen iyo maalin inuu qarax ku socdo oo la yidhaaho amnigii gacanta uu ka baxo oo amason ay dadkii jiidho oo hooyooyinka waxaan arkay maanta gabadh islaan ruux weyn oo dumaroo lasoo dhigay oo amason jiidhay macnihii waxyaabo la yaab labaa ka socdo aan maskaxdeeda geli karin shalay tii dhacday baan ogaa maxaa dhahay qaraxdii baynu arkaynay oo maxaa dhahay laysku leynayay maxaa dhahay xaruntii dowladda macnihii dar hadda la bixiyey askarta dharka la siiyey ee hadda la bixiyey wadan kaba oolin sidee bay al-shabaab u heleen waxaan askartii loogu horeydaadaha anisay ku watay oo la siiyey oo ugu horeyday laba xildhibaanaa dharka qaaday ciidamadii ugu horeeyay ee la siiyana waa ciidamadii bardaala joogay waa qudisho xitaa lagama qaybinin waxaan kaleeto kuugu darayaa qaraxa intuusan dhicin ka hor haddaa daawatay rag baa duubaya waxay ka duubayaan dabaq korkiisay ka duubayaan waxay ogyihiin qaraxu meeshuu ka dhici doono iyagii ayaa isi soo saaray waxay ku cabireen waa kaa hadduu dhici doonaa askartii baa xabadaynaysa
inta uusan dhicin meeshuu gaarigu marayo ma gaarayaan kan gaariga wada iyo meesha iyo ayaga dhan way isla wada socdaan markaa way duubayaan bal ka waran markaasa wuxuu dhahay wakaa wakaa hadduu dhacay buu leeyahay dabaq korkiisay saaran yihiin ragga duubaya ega xaliima maanta markaynu aynu nahay dad abarmaafishoon ogeyn wax dhacaya oo aynu meel maanta iska wada soconno oo qadar baa inagu dhaco ama qaraxa noqoto waxa doontaa idhiilo inagu dhacdo kamarad ma haysano waxna ma duubi karno waayo dad dhibaata ku dhacday baa nahay soma exactly laakiin dadka sideedaba soo duubaya wax iyadoo meeshii ay shaqaaqa ka socoto macnaheedu waxay tahay waa dad warka hayay marka taas waxay ku caddaynaysaa tan aynu ka hadlaynay inu leenahay ciidankan sideebay u heleen darkan ma al-shabaab baa meeshan de lagala shaqeeya saas unbay noqonaysaa waayo waddadii xidhnayd 12 saacadood ee askartu ay taagnayd ee gaarka laga hayay madaxweynihii laga gelbiyey diyaaradda laga saaray halkee bay soo mareen ciidankan miyay soo duuleen oo baalal bay yeesheen markaasay markiiya ka soo degeen maxaa dhahay xarunta say u dhici kartaa macquul ma aha waxa weyn dadku doonayaan iyadoo dadku soo jeedaan inay indhaha u candhuufayaan dadka oo yidhaahaan maya nolol iyo nabad nolol iyo nabad war nolol iyo nabad meeshan ma taalo nabar baa yaalla waa khasaare hagoogan meeshani dadka ku hayo iyo maxaa dhahay ninkan maxaa dhahay ra-iisul wasaaraha khayre waxay meeshayeen hagardaamo uunbay ku hayaan iyo shacabkii soomaaliyeed ay dhameeyeen aniga hadda shakhsiyan talabaadii ee kalan kugu diray waxa weeyaan dadka halkan iga dhegeysanaya dad badan baa kolleyba maaragtay si kale u arkaya laakiin ku soco macaanto qof hadalkiisa la jecel yahay qofka waxaa ku jecel hadalkaaga dadkii wanaagga doonaya ayaa ku jecel allayar dhag cale ku soco nin nabar iyo naxdinana ha u joojinin aan ku dhahay samuudi caadna ha u joojinin waxaa kaloo kaaga sii daran oo la yaab leh hadda soomaaliya intoo sano ay somalilan kala maqnaayeen madaxweyneyaal badan baa soo maray maanta xaaladda ay ku sugan tahay soomaaliya weligeed kumay sugnayn maanta faragelinta qaawan ay somalilan ku hayaan madaxweynaha nin ka horreeyo annaga intii sidii loo kala tegay nagu haya faragelinta uu nagu haya ninkan ma jiro taas waxay ku tusaysaa soomaali in lasii kala fogeynayo oo ay soo noqonayaan dagaaladii qabiiliga iyo taariikhdii madoobyada soomaaliyeed in ay soo noqonaysay salka inagu haysa ayaad u jeedaa saansaantaasay leedahay ilaahay haynaga hayo laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu xaqiiqda aynu usoo dhadhacno runta isu sheegno nolol iyo maxaa dhahay nolol iyo nabad maalin kasta oo tabeello lagu soo qoray war waxaanu dadka kama gadmaayaan war dadkani cawaan ma aha war dadku horumar bay sameeyeen war dadku waxbay barteen facebook laga caytamo lacag lagu bixiyo war facebook laga caytamo 10 qof inta nolol iyo nabad laga soo dhaadhiciyo jeebka loo soo buuxiyey marba reer caaya oo marba gidaar soo fadhiista oo qofkii hadlana leh waa qabiilaystay war idinkaa qabiilaysta habeen iyo maalin dad maxaa dhahay shiikh iyo shariif baa usoo faytay inaan caydaan annagu afkaygaanu ka ilaalina inaan reer sheegno inaan reer cayno reeru wax wanaagsan iyo wuxunba way leeyihiin cid kastay leeyihiin haladii ka dhalataale wax wanaagsan iyo wuxun kaan aniga ka dhashaale war laakiin xaqiiqda waa inaan usoo dhadhacno runta aynu isu sheegnaa waa run faysa muwaadin reer somalilaakiin soomaalida soomaaliya ku dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo waa dad walaalahay waa i dhibaysaa ma doonaan maalin kasta fiirsado muwaadin soomaaliya oo la dilaya damiirkeyga diirkeygu uu ka naxaya aad iyo aad marka walaalo haddii aad wax kale isii weydiinaysid maxaa dhahay waad sii weydiin kartaa marka ugu horeysa anisa aad iyo aad maasha allah gabaraa aad iyo aad iyadaba programnadeeda aan u daawado oo aan maasha allah ayaa tahay waan kuu mahadcelinayaa 100% walaashay waxa weeye maxay ahaytay soomaaliya maantayto waad u jeedaa xitaa gobollada aad maanta kasoo jeedo oo gobollada waqooyi gobol soomaaliyeed baa tahay oo dhalinyaro ah oo xuquuqda iyo maxay ahaytay u dooda dalkeeda maantayto waxaad u jeedaa xitaa beytkii ilaahay iyo xajkii in xitaa markii ugu horreysay waxaa laga jaray oo loo diiday waxay ahayd waa mucaawinadii way shaqayn weysay waa oo la yidhi ha laga xiro waxa weeye haddii laakiin lagu samayn karo waa lagu samayn lahaay waa la isku dayay maanta waxaa timid in la yidhaahdo beytkii ilaahay xitaa laga xasdo oo loo diido beytkii ilaahay loo diido ma garatay marka waxa weeye halka su-aalan rabo ninka u talin waayey villa soomaaliya
oo inagu aan aqaano inta ay la eg tahay xukumi waaye ee islaamihii maxay ahaytay qooshka doonanayay ka xiray jidka oo maxay tahay caruurtii yaryareed iskuulkii ka xiray oo maxay ahaytay islaamihii umulaya jidka ka xiray muxuu ka qaban karaa dad 28 sano dhisnay ee hore u tallaabsaday ee maanta gaaray caalamkiina ay arkeen qof iyo cod muxuu ka tari karaa wax alla wuxuu ka tari karaa ma jiro walaale waa humaad iyo riyo iyo farabadaan ba weeyaan sheekadani laakiin waxa nasiib daha ah maanta macnihii qofka bini-aadamku dadku waa islaayaan laakiin dagaalka laftiisu heerar buu kala joogaa macnihii heer ka sare ka hooseeya meeqaam ka hooseeya qof islaam isku sheegaya oo soomaali isku sheegaya oo kula dhiig baan kula wadaagaa oo kula dhaqan baan kula wadaagaa oo muslim kula wadaaga oo leh dadkaas yay soo xashin beytki ilaahay iska hortaagay dadka muslimiina marka soomaalinimada laga yimaado macnihii waa halka waa meeqaamka ugu hooseeya ee bili aadamku isla gaari karaa waa sax taana waxaan uga dan leeyahay meeqaamkii ugu hooseeyey iyo cadaawadii ugu hooseysay ayaa soomaali la kala dhexgeliya maanta taasna wax cid kale ma laha farmaajo iyo inta taageerta ee fadlan igu shubada ah ayaa keentay waxaan ii sheegaa soomaaliyay inayna ayna cidna faa'iido ku qabin haddii maanta soomaaliya mar labaad gacan isu qaado haddii maanta soomaaliya qabiil isu layso cid faa'iido ku qabaysa iyo meel nabad ahaanaysa ma jirtay ugaada taas haddaba taa waxaan uga hortegi karnaa dhibaatada jirta inaynu meel iska wada taagno oo qofkii khaldan ee dadkeenna isku laynaya meeshuu doonaha kasoo jeeday dadka soomaalida isku laynaya inaynu meel iska wada taagno haddii ay kaa samayn karayni waayahedda aynu iska wada gubanno waynu arkaynaa arrimuhu say u socdaan aniso maxamed cabdilla farmaajo waxa uu caalamka ka raadsanayaa ama uu ka gadaayaa waxa sababta ugu weyn oo uu reer galmudug ku daba taagan yahay waxa weeye wax kale maahan waa ha kula dagaalaan waa qori ha qaataan waa caalamka aad u sheegtid ciidamadan amisom iyaysan kaa tegin maadaama waqtigooda uu soo dhowaaday maxay ahaytay uu dadkooda maalinba uu beel ugu duulayo wuxuu leeyahay reerkani waa reer dagaal iyo waa reer dagaal iyo hadna'a waa reer dagaala waa reer maxay ahaytay aan qaadanin yacni waxyaabaha dadka kaleeta qaadan karaan waa reer aan marnaba ogolaanaynin in loo taliyo inay iyago maxay soo maahan waa reer sidan marka wuxuu rabaa inuu yiraahdo waa kana wuxuu dadkooda u laynayo wuxuu jidadka u xiraayo wuxuu reer muqdisho dhan uu saa ugu baabi'inaya wax kaleeta maan reer muqdisho intuu ka tegayba wuxuu daba tegay galmudug wuxuu galmudug u daba taagayaana waa hal mar ha kula dagaalaan oo ha yiraahdaan oo ha yiraahdaan uma adkaysa karno dhibkan aad nagu hayso beesha caalamkana aad tiraahda wakaa dowladdaydi soomaaliyo dhan aniga waan u tali karaa soomaaliyo dhan way i wada ogoshahay soomaaliyo dhan ma laakiin reerkan halkan degan aniga ima ogola waxa reer soomaaliya ka noolaan weydana waa reerka waa intaa wuxuu wax walba uu maxamed cabdullaahi farmaajo u samaynayo walaal waxaan kuu sheegaya islaamaha waxay odhan jiray habar bay iskahay waxa uu leeyahay lada inoo tuma xagga barika laba gura islaamaha waxay odhan jiray habar bay iskahay waxa uu leeyahay lada inoo tuma xagga barika laba gura waa kuaka sheekadiisu waxa weeyaan waa sheeko fashila waa la fahamsan yahay ama soo talaaeegay inay ula sii joogaan iyo in loo soo badiya waa rabaa midna waxa weyaan inuu ina soomaaliya dadka jooga ee hadla inuu ku caburiyo ay saa uu gawaadhida u dulmariyo sida haddeenaba socota inta labaadna waxaa puntland iyo somaliland inuu kasoo kala dhex dhigo inaad arrintaa la socotay ma garanay waa sax sax si fiicana ula socdaa uu dalbaday waa laga diiday ilaa hadda laakiin wuu isku dayaa somaad garan wuxuu iska dhigay inay dhexdhexaadaho kana qabanayo oo maxaa dhe amiso dhex keenaya mogti may wuxuu rabaa inuu somalilan hoos keeno macnaha ugu jirta uu u dalbaday waxay ahayd inuu yiraahdo meeshan maxay ahaytay somalilan puntland xuduudka laysku haysto uu ciidamada dhex dhigo haba ahaatee uu yiraahdo somalilan waxay ka tirsan tahay soomaaliya waa kaa ciidamo ayaan dhex dhigay wax walbana aniga hadaygala tashado may walaal horta waxaa waxba kama shaqaynayaan sidaan hore u sheegay walaalo dadku way soo jeedaan dadku
awan ma aha indhaha la isma aqoofayn iyo qof soo jeeda waad hurdaa dib u dhigti waad soo jeeda oo ku arkay amowtay marka farmaaci arintiisa walaal waa fashil laakiin waxa loo baahan yahay inteena aqliga u saaxibka inteena caafimaadka qabta inteena waxa indhahoodu wax arkaan iyo maskaxdoodu wax ka dhaadhici karaan inaynu gacmo qabsano inay wixii cadawga meeshu duuraha ka soo jeeda qofka soomaali doonaya inuu isku dira cadow miyuu ahay soomaali oo dhar cadow miyuu ahay adag weydiinayaa absolutely cadow waa cadow exactly kursiga uu ku fadhiyo ayuu fiirsanaya walaa hooyo walaa aabe walaa taani wuxuu ka naxaya ma jirto kursiga isaga uu fadhiya ayaa u dana midda kale taaniisa ma og tahay inuu maxamed cabdullahi farmaajo uu caalamka u weydiistay maxay ahaytay uu weydiistay haddii uu xitaa siduu isagu kursigan uu ugu fadhiyo uu kursigan maxay ahaytay uu muddo u haysanayo uu u joogo in dhaqaalaha soomaaliya xaq iyo xuquuq wax kasta oo soomaaliya ka maqan in dowladda ethoobiya la hoos geeyo oo dowladda ethoobiya ee qaramada midooba mas-uul uga noqoto taa moogta inuu maxamed cabdullahi farmaajo uu caalamka weydiistay subxaanallah midoobay ha waayahan dhan ay socota inuu qaramada midoobay la hoos geeyo wax kasta oo xuquuqa oo soomaaliya ka maqan soomaaliya inaysan noqonaynin dowlad madax bannaan soomaaliya inaysan noqonaynin dad iskeedu madax bannaan wax kasta oo ka maqan soomaaliya xuquuq ay leedahay waa in ay ethoobiya qaramada midoobay u fariisataa xaqeeda iyo xuquuqdeedina waa in la siiyaa qaramada maxay ahaytay waa inay ethoobiya noo doontaa annagoo soomaaliya waa inaanaa doonanin ilaahow karaamada ha naga qaadi si ethoobiya ay kursiga ugu hayso oo maxay ahaytay ay meesha u jeeda maanta waa u jeedaa fitnada ka socota maxay ahaytay goboladii xataa baalki ii sheeg ethoobiya ka socda midda kaleeta caalamka xaggee lagu arkay nin laba saacadood wax ka yar dalkiisii ku saxiixay oo weliba ra-iisul wasaare u saxiixay weliba ra-iisul wasaare u saxiixay soomaalidu waxay tidhahdaa gurbaankii la xaday meeshii buumkii la xaday meeshii lagu yeeri lahaabaa la rabaa saxiixu ha iska socdee xaggee lagu qori doonaa waa waxa uu haddana u weydiistay beesha caalamka uu u weydiistay uu u leeyahay wax walba waxaan rabaa inay ethoobiya ka nooga noqoto mas-uuliyad nooga noqoto gobolna inuu gobol u gudbo ma uu rabay ilamaa inta uu isagu ku awrkacsanayo danta ka leeyaha maahane walaalmidbaankuusheegaylaakiin ani axmed madoobaan jeclaa been ma kuu sheegaa siduu dhulka ugu jiido ciid xataa uu usoo bahdilo wallaahi bilaa ninkaas waa jeclahay siduu u galo farmaajo aad iyo aad oo si wanaagsan buu hadlay waa run weyn si fiican axmed madooba u galay si wanaagsan buu hadlay ha may walaalo eg mid baa jirta walaalo waxa weeyaan ninkan isaga qorshihiisu wuxuu yahay bes walaa somalilan walaa soomaaliya inta kale walaa xamar walaa dadsaxina adeerka cabdijabar waa intuu ku haminaya ha hliidka isagu uu doonaya waxa weeyaan xilligiisa inuu ku dhammaysto inuu isagoo waddanka boobay isagoo hooyooyinkii goblamayey isagoo caruurtii laayay isagoo cid kasta madaxaysu geliyey ka bacdina marku waktigiisa dhammaysto isagoo kiishkiisa lacagtaa wata uu maraykan ka soo dhaadhaco gurbay isaga ujeedkiisu waa intaas nin kasta oo soomaaliya dhaca gobolkuu doonaha ka yimaado anisa gobolkuu reerkuu doonaha u dhasho nin kasta oo xaqa dhaca nin kasta keliyaha waxaa looga wada sifeeyaa jarmalka iyo beerkaa laga wada bedelaa maalinta dambe isbitaaladay ku dhintay caruurtooda ya walaale waan kuusoo gebagabaynayaa qurxay runtii miirin baan lahaa waana ka yara daxsanahay ma insha allah walaashay aad baan kuugu mahad celinayaa jazaakum allah khayr programka waa iska gebagabaynayaa aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa programnadaada adigana waan jeclahay si wanaagsan oo sharaf leh oo muwaadilnimo ah oo soomaalinimo ah oo cid walbana ay tahay ayaad u daadihisaa halkaaga ka socaan ku dhahay korkan kaala socdaa maxay ahaytay baalki ii sheeg marka insha allah adigana aad iyo aadan kuusoo dhaweynayaa anisa sidoo kale xaliima insha allah ila soo xiriir adiguna walaal insha allah waan kula soo xiriirayaa xabiibati insha allah asalaamu calaykum aad baan kuugu mahad celina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalshay macaan aadan kuugu mahad celiye allah macaaka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayga ilaa maanta meesha ii fadhiyey dhegihiina isiiye qalbigiina isiiye aad baan idinkugu mahad celinayaa ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada idinka siiyo
wixii aniga aan qaldayna ilaahay ha iga cafiyo wixii aan saxayna miisaankayga xasanaadka allah ii saaro walaalihi programka igala qayb qaata sidoo kaleeto ayaan ayagana leeyahay rag iyo dumar maxay ahaytay soomaaliya waxay tiradaa waari may sida war ha kaa haro dadka qaaska ah oo meeshan aan looga hadlayay anoo dan guud iyo dan gaaraba maxay tahay looga wada hadlay waxay maxay ahaytay midda gaarka ah waa midda reer galmudug oo aan ka hadlayay oo haddana aan kusoo gabagabaynayo daadir guura waa ku salaamay maga nexti okay waa siinayaa programka waa ka bixin ma kuu jeedinin haddeertaanaan ku arkay haddaan ku arkay marka cabdiwarseed daadira asagana idhahaya isoo qabo oo asagana hadda soo qabanayo adigana maxay ahaytay anisana way ku jirtay marka anigana waxaan rabaa keliya oo aanay looba inaan ku daro ha ku soco cabdihorseed maxay ahaytay daadira asagana ku jira marka ku soco cabdihorseed oo daadir waa lagu maqlaya cabdihorseed ku soco okay asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantii wala salaamaya waxaa iloobay oo rabaa inaan ku daro ma iloobo waa ilaahay ilaahay baa waxba iloobin waxna qaldin waxaan iloobay waxaa jira hadda galmudug gaar ahaan deegaanka xardheere ilaa iyo ceelhuur ilaa iyo camaara iyo dhulkaas dhibaata ka jirta dad oo dhalashigii deegaan naga dhexaysa ayaa lagu dhibaateynayaa ilaa iyo haddana dhibaatadaasi way jirtaa waxaan bulshoweynta reer galmudug iyo maamulka galmudug ugu baaqayaa in dadkaas walaalaheen ah oo dhalashada iyo deegaanku uu naga dhexeeyo ee la sal kicinayo ee la dhibaateynayo in arrintaas jawaab deg dega laga bixiyo oo loo gurmado fadhiga laga kaco waa dadkeenni wax la dhibaateynayo waxa la rabo in la sal kiciyo waa dadkeenni caqiide qaldan lagu sal kicinayo cadaawad qabiil lagu sal kicinayo ilaa iyo waxay ka jirtaa ceeldheer bay ka jirtaa ilaa iyo dhul abgaale ka jirtaa ilaa dhul saruura ka jirtaa ilaa dhul saleemaana ka jirtaa dadkeenni waa la sal kicinayaa war haddaad tihiin maamulka galmudug iyo jaaliyadda galmudug dal iyo dibad meel kastaa joogtaan war dadka walaalaheena ee la sal kicinaya ha loo gurmado intaasaa iloobay waana mahadsantihiin aad iyo aad cabdiwarseed wallaahi taas horta run ahaantii waxyaabo kale taa ka xoog badiya walaalkay maskaxda kusoo xasuusatay allaha ku barakeeyo run ahaantii waxaa ogtahay dadkaas anoo haddaatan adigabaad soo xasuusiday inkastoo qalbigayga ku jiran haddana waxyaabo kale ila sii daadeen xaasidnimadii iyo cadownimadii ugu xumeed ee aan diinta islaamka xitaa meel uga jiran ayaa lagu sameeyey gowraca waxaa u dheer gowrac iyo guryaha in laga gubaa u dheer guryayaa laga gubay xoolayaa laga barakiciyay wax walbaa laga dhameeyey waxayna ku salaysantaha ee ku socontaa arrintan waa arrinta galmudug la xiriirta waaye marka inaana ka dharwaajisay aad baan kuugu mahad celinaya jazaakum allah khayr programkan marka insha allahu marka mid asagoo kale taa ku kulmayna aadan kuugu mahad celinaya daadir ku soco marka okay boqortooyo abaye boqoradeenna waa ku salaamayaa waa kaa qaade okay asalaamu allah calaykum waraxmatullah wabarakaatu aad iyo aad baan utaqaan uga mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo dhiigga leh oo sharafta leh aad u soo istaagtay miidiyaha adoo u dhiilinaya dadkaada iyo shacabkaada oo kasoo horjeeda dulmiga dadka qaar ay ka dhigteen qur-aan mataqaanaa ay dhii ka dhigteen ya mataqaanaa adoo kasoo horjeeda waa ayagu fiiri dulmiga qur-aan u yahay diin u yahay dulmiga u tahay hadduu xataa wax ka awoodin wadnahu dulmiga ku shitay ma fahantay marka taasaan kugu mahad celin fata maya waxa waaye waa mataqaanaa maanta waxay taagan tahay dadkeenna taagan ogol cadaaladda sinaanta soomaaliya inay noolaato dadku inuu mataqaanaa cadaalad ku noolaado qof kastaa farxad ku cayso aan la isdulmin
ayaad ka tahay mas'uula ka tan faant sax adiga mas'uula kulligeen baa loo bartay dulmiya loo bartay dadku inuu is dulmi u bartay in la isjaajuso in la isxasdo in lagu hal isku dhego in baan la isku sheego in kitaab beena farmaajo Arrimo ma kaftu ma hoga go ahead farmaajo la doortay inuu beenaalo yahay tuugnu yahay beenaala haleenki la doortay waa baxay waa dhoofay xaj ku tagay kitaab quraan soo qaad waa isku sawiray igu sawir kitaabka yah igu sawir madaxweynaha turkiga asagoo quraan la akhriyay asagoo quraan akhriyay arkay kitaabka uu akhriyay codkiisu waa macaan yahay wataqaana quraanka waa yaqaana farmaajo kadib maxaa loo waayay asagoo quraan akhriyay waay covid aan dowl ma qaadan jirin ilaa marka uu xaradka hayay covid aad ogaadahay maxay soomaali beenay u barteenay baalaha la iska rifo xalimo hoosha wado waa howl barakeysan ilaahay subxaanahu watacaala kugu jecel cumriga allah kuu barakeeyo shacabkaada joojinayna waa wadaynaa ilaa iyo aabayo matri waxa waaye huuhaa loo bartay huuhaa ma soconayso reyaalitiya ilaahay ogol yahay gaal xataa reyaalitiya ogol yahay fahanta gaalka xataa maantay wadamada gaalada joogo reyaalita ka shaqeyso accountability reyaalita ka shaqeeyo maalintii la doortay waa dhoofay xadki ku tagay kitaab qur'aan uu fiirinayay waay loo waayay walaalkii madaxweyne farmaajo oo kadib qur'aan akhrinayay waay loo waayay madaxweyne farmaajo oo sida madaxweyne erdogan qur'aan uu akhrinayay maxaa loo waayay waay darod barten waay loo waayay qur'aanka waa fiican waay maasha allah waa hadalka ilaahay waa kitaabka mataqaan ilaahay subxaana watacaala nabi maxamed gacanta ka saar soo ah waa kitaabka naafayo may waay loo waayay madaxweynaheyna quruxda badnaa ee farmaajo ummadaniida u dhisay ee wanaagsanaa ee u shaqeeyay ethoobiya ee qalbiga xadiibay ee dekedaha dhiibay ee ummadda laayay ee guryaha u galay ee arrimaha weeraray oo siyaasiyiintana guryaha u galay waay loo waayay asoo quruxa akhrinayo oo gabdhaha uur kale kabahooda maxay tahay raggii gabdhihii isku duugay oo gabdhihii uur kale babiga ku dhex jira ku dhex duugay beenay barteene kitaabka qur'aanka maantay challenge codso soomaali waxa weysa madaxweyne farmaajo ha yimaaday cadda sida madaxweyne erdogan turkiga ha yimaaday cadda qur'aanka ha akhriyo ma awoodo ma yaqaan akhriyo waa huuha hadduu awoodo wallahi waa khara hadduu qura akhriyo wallahi oo billah oo talo wax tagarayaa hab yahay maqlay maanta inaan qur'aanka ilaahay akhri karin inta uu tago inta dhoofo xajka tago inuu kitaabka fiiriyo oo dhawaabaray muslim la ahay walaalayaalow koofiyan wata kare ka dhacday dadkeen duuga muslimka baabi'inaa la iskama yeelayo waa la dagaalamay waa dagaal waa noo dagaal ha waa la dagaalamayna haddaan qaldanahay afkii qabo okay maasha allah tuma maasha allah maqtaqaana waxa aad ugu faraxsanahay geesinimadaada iyo sida aad mataqaana aad usoo istaagtay bulshada hortooda oo aad uga hadashay waxaas dulmiga soomaaliya ka socda walaashay allah ku sharfo hooshaada wado annagana lafa sugelina okay adigana aad iyo aadan kuugu mahadcelinayaa maxay ahaytee daadir guure kulligeenba waan ku qasbanahay galmudugu waa u dhalanay haddaanaa ku dhalan waalidkeenaa ku dhashay walaalaheenaa ku dhalanay waa ku qasbanahay meel annagooda soomaaliya dhibaatadeeda naga wada hadlay galmudug inaan ka hadalno waa ku qasbanahay waa dhulkeeni maxay ahaytee ya maya xalimoy dhibka jira mataqaana wariya xalimoy ama mataqaana halgamaa xalimoy ama mujaahido ama siyaasigeediyo wax kasto dhibkajiraaaaheniya waxaa laga dhadhacsiiyey reebaadinimo waa inaad galmudug ku faanto reebaadinimo waa inaad xarimo ku faanto ha waxaas huha huha waamay ma jirto wallahi oo billahi oo talahay farmaajo laga yeli qur'aanka kariimka ah farmaajo oo taqoota igu suro dhamaan dhibaat waa baxay xajkoo tagay kitaabka u qaatay waa fiiriyey soo aha ha akhriyo qur'aanka sida madaxweyne ortoga ha u akhriyo ha ha u akhriyo aniga in dadkan soomaali la qabto xalimo inta qabteen maanta aan ethoobiya u dhiibo inaan dekedaha dhiibo inaan dad nool duugo inaan soomaaliya iska dhigo isma qaadan karto
إن عالم بلوغ قاتو ما قال خرتو إنه مسلم جاي إنه قال يا عدش ولا على كين هاي Moriana, How are you? دولت متقانا دوك سومالي يستمروا دولت متقانا غارد عاميتا مرابو وحاربا دولت عدارد عنقو فلان دمانتين أساقي عنقبا ها تفعنت ولي عنق باني شك لكن قال وفوقيا هنا بعضيهن هنا وحايا متقانا ما حتى هنا متقانا وهالك أو سومالي عقبت أسوق أول وديبتي إتوبيا سيستي إتوبيا سوري رسو حفتي سود هو يلا وصف رماجو هو يلا معكري هو يلا وليد وين وكسما يورالك مسلم او اين هي انت قال نيو انه قال سوت في الابايو ايماجين بل كيف فكر هاك ما انت مسلم كان انت تجيب انك يا كاك يا تشوشر في صاحب وراك يا سوت ديبي واكو شرف سوت كحرو هي اه اسو كل يا دولو جاب يا سوت ديبي لين انك كان سيد الله تبارك وتعالى وين معك يا ما هو يا والد والد ولي والد والد سكيل عليا Okay, what are for you? Hey, boy, what's going on? حق الدين تأينا وحاق ليكرا وحاق كل إيباء أنا كاليا مجرته هو ينا وحاوي عفسي تهي والدك عايمة مرسلين هو ينشي أنا وحاق نشي أبايو أنت مجرد هو ينشي هو يحفظ هو يمي حد يحتاج هاي مركة إن شاء الله أسأل وحاق لك الشيخ هو كذي وليو وليو سنة كان وشيخ شعبك وحاق عاي سكور قالت واجبين قالت واجبين ولكن مسلم لا اله الا الله محمد رسول الله او اينايا اديك انت اسو قاون او مدح كهرن انا سودا اسو خرو كلي نكي ايتوبيان كا غالكا او ويلي اسو خري او اسو افكي سكا شيغي ان لا قاوي هل استغى تمت قرا ولا شيء هل استغى تمت تاسا مركا اني لا غبر او حمات يك تمت غينا حمادو ودريمي كرام مركا اي وح والبودن مركا ان شاء الله وادي ادم كوكم هاد علينا يا ولا لها نقود اسيه نماستا ورينا خوش هذا كان ان شاء الله واسكونا يا ريقل مدوك خوش هذا وطب دبي خوش هذا وطب برام كان ان شاء الله ريقل مدوك ومستعونا يا إلا ريقل مدوك اي نقضا عن قد ايه اسكتش هذا مدوبة مال اسكتا صباحة اسكت دول قادة سمود يعاد لابد أن سمود يعاد لدول كأنه اسكت قادان وحمقلان اسكت نازلان وصعنا يا برنامج إن شاء الله بإذن الله
marka waxaan ku leeyahay adiga Allah yar dagaaled aad aad u mahadsantahay walaalaha dhandhamaan aad aad u mahadsantiin jazakumullahu khair aan balanteen waxa tahay inaan midowno inaan midigta isqabsano inaan cidna dulminin cidna aanan dulmi ka qaadanin meesha ay joogan labada nin labadinno ilmaadeeradooda filada u fadhiya labadinno ilmaadeeradooda koobka shaaha lacaban han naga soo noqdan ee reer midowga gacanta isqabsada dad jira noqda dad meesha maxay tahay magacsa noqda ee maxay ahayd ninkii wuxuu yiri ee Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid magna marisaaq aan magna marashiid ay wir inta kala marooti ay rasuulka ku reed ku daanay waa gartay marka in Xaliimo ee ma dhig karnaa mujaahid maya wariye Xaliimo ama ma taqaan siyaasigeena ama gabadhi noqso wariye ma ihi laakiin waxaan aan qof een hal mar shacabka ugu xili maxaa ku jirta faa'iido qof Soomaali inuu walaalkiis soo qaawan Itoobiya u dhiibo Itoobiya asoo soo tuurin soo deeyso arintaas maxaa kaaga baxay adoo aqmad dam aqlada ahayd waxa ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo een wuxuu islahay runta marka rabto Ethiopia waa kugu iyo qeyra waxay istuseen in Ethiopia ku jaclaato. Ethiopia ugu dhawaanayeen maadaama xuk Abi Ahmed xukunkii ka horeeyay uu jiray inay Ethiopia uga ka horeeyaan la dhiibay oo la dhiibayay. Maamulada dhana laga dhiibay marka asagu wuxuu ugu dhawaanayay intuu Ilaahay raali gareyn lahay inuu Ethiopia ku raali gareeyo oo Ethiopia ugu dhawaanayay. aya Xaliimo wuxuu dhahay wadannimo Soomaalinimo danta dalka Xaliimo xaqada heli xaqiga heli walaal ilaa wax ku imaaday iska iman wax ka jira male haa taa way laakin halka midow leeyahay aniga waxay taa Soomaaliya ninka dambe oo president u noqonaayo waa inay nin qurba joog dambe waa inaan laga dhiginin qurba joogtana horta aniga qurba joog in dalka laga soo xaqaan baraba guure salaam allah calayka ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan kaga baryay maanta inuu umrigaada barakeeyo waa runta qurba joog dhalinyarada shaqadii u diideen dhibaatay dhalinyarada ku hayaan qurba joog dalka in la qurba joog dalkii faqsiyay geeyeen dalkii dhibaatay geeyeen dadkii dhalinyaradii way curyaamiyeen dhalinyaradii shaqo la'aan ay waddanka ka haysaa wiilka yarka dhalinyarada jaamacadda ka soo baxay qabiil iyo buuq iyo balaaya la baraya abaayo wariye ama taqaan ama wariye wariye ku raafi waa siyaasiyad u baahan ma sha Allah been leeyu yar wariye waa badac bahayba maya kelmadda hoggaamiyaha ku isticmaalo hoggaamiyaha ka qaalisan ka wada hoggaamiyaha ee Xaliimo oo qabshaan ahay dadkayga u dooda xuquuqda dadkayga raba ma baraba wariye okay hoggaamiyaha Xaliimo markaas ku eela meesha taala shacabku ay ku leeyihiin qurba joogta haday wax ka noqon way dhulka ay joogan ma waa ay raba inay ku ciyaaraan dadkii ay dhalay ama waalidkoodii dhulkoodii yiraa ciyaar ma rabaan ka jawaab qurba joogta dalka ay dudubiyeen dalka ay ku ciyaareen dhibaatada waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qurbaawi dalka asagaa dhibaato ku hay Xasan Cali waa qurbaawi dalka asagaa dhibaato ku hay xil dhibaanadu waa qurbaawiyiin dalka iyaga dhibaato ku hayaan wasiiradu waa qurbaawiyiin dalka iyaga dhibaato ku hayaan hay'adii oo dhan waxa wada qaatay qurbaawi ay qaatay islaamahan iyo odayaashan inta oo haya Columbus iyo laga maxay ahayd Canada iyo waxa baalki hangishti la soo aruuriyay $50,000 lagu siinayo oo maxay ahayd dulmiga iyo darada u joogan maalasiyo dhalinyaradii dalka ku soo tiiriyay tacabareen ee qoraxda iyo xabada halka Xaliimo qurbaawintu waxay taageeyeen oo farmaajo u horeeyo iyo qirlaawe iyo xarmaajo u horeeyo waxay taageeyeen maadaama anaga qurbaha ku soo noleen cilmigii qurbaha ka soo barnaa wadnaa oo Soomaaliya armayna bedelo tarsana kamida dul waxay ku leeyihiin waxa bedelina haddana waxay bedelay malaha wax ay bedeleen tarsanaaba ka wada fiicnaayba runta markii laraba sababta ay tahay jidadka Muqdisho ku yaala inta yar iyo qoraxda maxay ahayd ku shaqeeya iyo waxyaabaha samtalaydii qoraxda ku shaqeeya tarsanaa keenay caagaga qashinka lagu gura tarsanaa keenay baabuurta qashinka lagu qaado xilligii tarsanay ahaayeen laakiin cilmiga ay kasoo barteen cilmigii maanta jaamacadda si madow yaala ma garatay Soomaaliya horteed ayay dibad qurba nooleed wayna noolaayeen ani waxaan dhihi lahaa dadka Muqdisho jooga
iyo dadka dhalinyarada ah ayaga talent iyo waqti hal la siiyo ay maxay tahay nin dalka Soomaaliya gudhiisa aan ka bixin oo dhibaatooyinka shacabka dareemaya hal next president ha laga dhigo hana ahaada nin xataa CV-giisa la soo akhriyo inuu san Soomaali kale gadeynin dhibaato u geysanaynin laakiin qurbaawi dambeeto madaxweyne maba laga dhigay xabada markay dhacdana diyaaradda si raacay ma isku ciyaara meesha marka daahir waa maxay haytaa daadir waa ku mahad celinaya aad iyo aad halo daadir telefoon kale taa kusoo gala umaleyna walaalahay waxaan idin leeyahay jazakallah khayr kulligiin oo dhan program ha ha waa ku waxay waa ku waayey waxaan shacabka u sheegaysaa dadka qurbaha ka yimaaday in Soomaaliya laba mid inay soo galaan shacabka Soomaaliyeed in ay ama madax ka dhigtaan oo yala galaan ama inay ogolaadaan in la geeyo cilaashkii qur'aan la saaro barbaajo qur'aan saaro u baahan heerra u baahan golaha wasiirada u baahan adiga u baahan aniga u baahan reer qurbo maxaa keenay inay Soomaaliya ka taliyaan waay Okay. su'aashaas hadda ay weydiiday qurbaawiinta waxa ay war qurbaayintu way kala yihiin dadka ganacsiga qurbaawiinta waa in la kala saaraa kuwa yani dawladda ku jira iyo kuwa ganacsiga dalka wax fiican ay geeyeen wax fiican ay ka qabtaan dada maxay heeta shaqaala laga helaa hadday dukaamo ka furteen hadday maqaayada ka furteen kuwa ganacsiga waa dad ganacsata waa shacab dalkoodii hore u mariyeen fara meel kasta inay joogaan dadkaasu dad lama mid ah qolada waxaa laga hadlayaa u tagaan politikaalka oo dowlad ahaan u tagaan sideeda dhanba ninkii qurbaha ka yimid qurbaha muxuu ka soo bartay ma dhaqan xuma inuu maxay tahay qurbaha ma waxaa laga yaqaanaa shacabkooda in jidadka laga xiro qurbaha ma waxaa laga yaqaanaa naago inay jidadka ku dhalaan qurbaha ma waxaa laga soo bartay in dadka la dilo qurbaha ma waxaa laga soo bartay ma hadli kartid qurbaha freedom aa yaala okay siduu ku keenay asagoo qurba intaasoo sano joogay hadduu wax fiican ku dhinay inuu dadkiisi inta dib ugula noqdo dadkiisi uu ku gumaysto oo uu yiraahdo ma hadli kartid asagoo qurbaha markuu joogana aan la gumaysanaynin qurbaha markuu joogana xafiis kasta asagoo taga inta weliba loo kaco loo istaagayo la salaamayo salaam bixita haddana la dhahayo fariiso qabow hadday tahay weliba la dhahayo shaah ma rabtaa xafiiska ninka ugu sarreeya uu qaabilayay siduu ku keenay marka inuu inta dalkii ku noqdo uu buug iyo qalin uu qaado uu ku qoro reer hebel reer hebel reer hebel yaa ka tahay reer hebel reer quraacan kasi reer quraac okay shaqo ma lihid yaa dowladda kaaga jiro ma hebel hebelaa dhalinyaradii waa wada tahriibeen shaqo ma laha dhibaataa dhalinyarada haysata qabiil baa xafiis kasta u yaala gabdhihii oo kaleeto gudoomiyaashii xildhibaanadii maxay ahayd wixii dhan faqsiya magaaladii taala tota bataatanba waxaan leeyahay nin dambeeto oo dibadda ka imaaday waa in aan madaxweyne laga dhiginin ra-iisul wasaarena laga dhiginin nin kasta marwa xaliima cabdiwaydiisadiro haddii laga dhigaayo waa inuu noqdaa nin CV-giisa lasoo baaray ee aan naloo keenin nin dambe oo ahay ahay intaan dhahno gurbaan aan u turno nin CV-giisa lasoo baaray soomaaliya muxuu u qabtay soomaaliya muxuu u soo taray taariikhda intuu ka soo galay muxuu soo bartay wadaniyaddu intay ku tahay dalka maxay ahaytay muxuu u tari karaa waa inaanaa sidii farmaajo kaleeto iyo kayro kaleeto aan naloo soo dilin dilaynin sif hadduu qurba joog yahay CV-giisa waa in lasoo baaraa wixii hadda ka dambeeya danka dalka dadka soomaalinimo walaalnimo ahalnimo wadannimo calanka buluugan wataa anoo xarmaajo ah mataqaanaa beeshiisa mataqaanaa beesha qarashan ay rabaan waxaan iibinayaa dekadahan iibinayaa soomaali baan ah calanka buluugan wataa dekadahan iibinayaa calanka buluugan wataa qof soomaaliya etoobiya u dhiibaya mataqaanaa calanka buluugga wataa adaan kugu imaana dhulkaadoo madaxa uga noqonaya calanka buluugga walaashayay waay loo abus garanayaa waay loo xumaynaa waay dekadihiisa loo iibsanaa waay shacabkiisa been lagu sheegaa waay qabyaaladda urtay
abay butay ah beney bartene beney bartene abiyota qara somowit hayi huso calanka qabiil qof ahwi ahayno haysan ma jira somowit huso kunta fiican calanka buluuga waxa lagu ugu dilay cid walba meelay soo dhigate hawiye bisa haysan marka way in lagu dilay waa gartay hadoo soomaaliya taariikh kule I'm going to go to the house. لكن أفر دكت عن ديبايا أفر دكت عن سيرايا إيتوبيا ها بربرة سوماليا كبقوي كرتو سومالي وامد لكن من سوماليا غورا إيتوبيا عن ديبايا سوماليا سومالي وين ها أنا كبروكا سوكا دانايا لكن وحواي متقنا هديه بكوي دايو وحوال بو أبي هيا قميستها وأوس بتقع وأوسها لا كما حلا يو نا إذا ما سوكر متنا بالحو كما الله وكأ مصايا إيش الدعاء ملها نسوا مالي وتري ملها نسوا مالي وكع ملها ضد نور عاصا ما تم يحتوي كل فدي عارن كبلوجي كل وطن كمان ربع كمان أقرا ولا شيء وحي يقول لي ما ها قرآن قرأ أو صلاة تقرا أو مساجد كل جرا هذا لا جاهد وكان جاري يبكي جرا أي وضد مربو ورنو مربو ودين مربو إساق وافهمي إساق إنتي فهمين واحد دهن وقالوا أنا كصومالي نعمل هاي وياش كويال إبرة هذا يدو كذا وأسكت أفانو واق واحد أمان السيا منافق ربان ورابط دون هذا كرو هوي ياسق وطلع سوق حللها إساق عرب ببان أسوق عرب إلا ما تل وراء يلا غصن وراء صومالي وامد صومالي من ما هرو واحد سميت كنا قوي سي مركي قلب راح تلعب تلاقيه بي يتو بيقول لي بي سومالي من ما سومالي ما ما سومالي هدي جيمبو لوقفتي تو أي حمر لوقفتي ما سومالي من ما سومالي هدي شريتو أيه سومالي شغله سو أي أرجيسة كرا علي أو كمتر كرا بيارا كرا علي أبايو سومالي ما هن بروت على سوشيال بروت وعافي ما أختار كحال وادا وتكتو وكده وحكودينا انت يكون حنوني ملوكتا مقعانتا مالحا مالكيسا داوي لها داوة الصوماليا وإن لقي قفتا ريالك فرماجة وكتش وإن صوماليا لقي قفتا أنا قبلوكا بينك تاي كتاب غراكا بينك تاي سيرادو دا بينه والله وبالله أنا بيكو شيئين وها شيء تدو حواي معجيساء إلهي سبحانه وتعالى نقصر لي لكن إلهي وقلي هاي إلهي سكده عنه إن شاء صح ولك دادر أد يأد أنكم هاد علينا يا ولك جزاك الله خير نسيت قروح بدل أو برنامج كأديك ولعليك هوريبة أو قريب قادتين وحنقول إن شاء الله هنم وناكل نتيجة ندم بيت ما نكر تيجي نواصل جوجنا مرك أد أنكم هاد علينا يا فهمي كرام عن تدق في بيج له خبيرات خاون الصباح صومالي الصباح السلام عليكم السلام عليكم أد أنكم هاد علينا يا ولا عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله وإنه مركلته إيو برنامج كان نهدي إلهي ورالي كان نخضع إيو على لوحي صومالي كسكرنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أد يا ذا يا أنكم هاد علينا يا سلام وقتي نقالقة أو أد السيسان أنا جانا أنت عن إنكم هاي عفية مزامح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.